بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او وناكسن دا وضيال لمان تيم باكونا سو دوادا برنامج غارة او انسي توصي دي كسو تبني نو حرون تا تلفشن كا يونيفرسل مغالة تن لندن برنامج كاس او كسابسن دالي يرادا سوماليا دي دوان تن لغو حرحري مغالة بريستول كواس او تردو دو اي غاري سيلا يسدحي طبان waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhibaatooyinka ku dhacay dhalinyaradaasi iyo qoysaska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ba saameynta ay arintan ku yeelan karto mujtamaaca Soomaaliyeed barnaamijka ayaa waxa ay gala qayb qaadan doona inta uu socdo garyaqaanad Saare Axmed oo ah garyaqaan ka howlgasha xarunta garyaqaanada ee Levenis wax badan aad ka daawateen telefishinka Universal iyadoo barnaamijyo xagga wacyigelinta iyo sharaxaad xagga shuruucda wadankan ka tabineysa sidoo kale waxa barnaamijka igala qayb qaadanaya Xasan Cabdi Xayle oo ah aqoonyahan degan wadanka Britain waxna ku bartay wadankan kana mid aha macallimiinta wasaaradda waxbarashada ee ka qalin jibisay jaamacaddi la foole Xasan waa macallin marna waa siyaasi u dhundulela umuraha Soomaalida dhinaca kalena waa aabo Soomaaliyeed oo degan wadankan isla markaasina caruur ku koriyay isla markaasina duruufaha iyo dhibaatooyinka xagga dhaqamada kala duwan wax ka sheegi kara waxa barnaamijka igala qayb qaadanaya sheekheena Sheekh Cismaan Usuuli oo isaguna qayb ka qaadan doona xagga diinta Islaamka iyo tarbiyada iyo saameynta arintan iyo kale ama dhacdooyinkan iyo kale waxa ay diintu ka qabto waxa barnaamijka sidoo kale qayb ka qaadanaya Abdi Umar Boobe iyo Saciid Maxamed Burale oo ka tirsan jaaliyada Soomaaliyeed horjoogayaashooda iyo xarumo kale magaalada Bristol intaynan u galagelin faaqidaada iyo qaadadhiga barnaamijkan ayaan markii hore waxaan jeclaan lahaa inaad nala daawataan warbixin yar oo kooban oo ku saabsan dhacdooyinkan sida ay u dhaceen iyo xukunada kala duwan ee lagu riday dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bristol markii uu burburku ku dhacay dalka Soomaaliya waxa uu saameyn ku yeeshay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxa soo ugu badnaa oo saameynta ugu ba'an uu ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo in badan oo ka mid ah loo isticmaalay dagaalada kadib markii si qaldan loo marin habaabiyay waxana burburkaasi uu keenay dhalinyarada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay ka hayaamaan dalkooda hooyo iyagoo u tahriibaya dalal Soomaaliya ka baxsan kuwaas oo isla hayaan wax aad ka helaysaa nolol ka wanaagsan tan Soomaaliya asay yeeshay waxa taasi iyo dalawgaasi iyo tahriibkaasi uu keenay inay la kulmaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin in ay ku dhamaadaan saxaraha iyo sidoo kaleba badaha qaar badan oo ka mid ahna ay xabsiyada galaan iyadoo dhibaatooyinkaasi ay jiraan ayaa haddana waxaa jiray tiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo fursad u helay iyaga iyo waalidiintood inay soo gaaraan dalka reer galbeedka dhalinyaradaas oo la filayay inay noqdaan kuwo aqoon xabaarad iyo waayo aragnimo ka kasbada dalalkaasi ayaa haddana waxaa dhibaatooyin ay kala kulmeen qurbihii iyo noloshii cusbeed ee markaasi ay u yimaadeen waxaa la filayay in badan oo dhalinyaradaasi ka mid ah inay noqdaan xoog kaliya iyo hantida u maqan ummada Soomaaliyeed maadaama dagaalada ay ka badbaadeen oo marka ay dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo ay ku biiriyaan waayo aragnimo iyo aqoonta ay ka kasbadeen dalalkaasi iyagu deganaashaha iyo xasiloonidu ay ka jirto iyo ilbaxnimada reer galbeedka intii markaasi wanaagsan ee ay ka qaadan karaan asa yeeshay waxa ay kala kulmeen dhibaatooyin ay ka mid yihiin xarig iyo inaanay ka faa'iideysan fursadahaasi qaaliga ah ee ay heleen hadaba dhawaan ayaa warbaahinta wadanka Britain waxaa lagu baahiyay in 13 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Bristol ee wadanka Ingiriiska lagu helay dambiyo ay ka mid yihiin xadgudubyo loo geystay dumar oo ay ka mid yihiin faraxumeyn iyo kufsi dumarkaas oo da'dooda lagu sheegay kuwa aan qaangaarin ama teenager da'dooduna ay u dhaxeysay 11 ilaa iyo 17 jir sidoo kale waxaa ka mid ah dambiyadaasi dhalinyarada Soomaaliyeed lagu helay ka ganacsiga daroogada waxaana lagu xukumay oo maxkamada Crown Court ee magaalada Bristol ay ku xukuntay dhalinyaradaasi xabsiyo marka la isku dardaro mid kasta inta lagu xukumay ay guud ahaantood gaarayaan 70 sano ama in ka badan iyadoo kan ugu badan lagu xukumay 11 sanadood hadaba barnaamijkan ayaa waxaan ku falanqayn doonaa dhalinyaradaasi Soomaaliyeed iyo xanuunka ay arintaasi ku reebi karto guud ahaan Soomaalida ku dhaqan wadanka Britain gaar ahaan qoysaskii
markaasi dhalinyaradaasi ay ka yimaadeen iyo sida iyada oo la isku duuban yahay looga qayb qaadan karo in dhacdooyinkan oo kale ay soo noqdaan isla markaasina dhalinyarada laftirkooda haatan dhibaatooyinkaasi ay la soo dirseen loo garab istaagi lahaa oo markaasi iyo waqtiga adag ay ku jiraan looga dhaadhicin lahaa in weli mustaqbalkooda ay dib u dhisi karaan. su-aalahaas iyo su-aalo kale oo badan ayaanu ku qaadan doonaa oo ay ka mid yihiin saameynta intee le-eg ayay xukuumaddaasi ay ku yeelan karaan mujtamaca soomaaliyeed, maxaa sabab u ah dhalinyarada soomaaliyeed ee ku kacay falal dembiyeedka noocaasi oo kale ah, waalidiinta iyo jaaliyaddu mas-uuliyad noocee ah ayay markaasi ku yeelan karaan iyadoo ay kala qayb qaadanayaan barnaamijka markaasi aqoon-yahanno soomaaliyeed oo kala duwan. Waa hagaag, haddii aan ku bilaabo garyaqaanaad Sahra, sida ku cad warbixinta barnaamijkan aanu sii dabinayno, waxaa dembiyadan ka mid ah kufsi. Kufsiga Soomaaliya markii aan joognay waxaa laga yaabaa in macno gaara uu noolahaa, laakiin markii la yimaado wadamada reer galbeedka wejiyo kala duwan iyo heerar kala duwan ayuu yeelanayaa. Cawaaqibka ama xukunada ka ratibmaya ama ka dhalanayana way kala duwan yihiin. Marka ka garyaqan ahaan, yacni adigoo noo sharaxaya qeybaha kala duwan ee kufsiga, yacni shuruucda lagu qaadi karo iyo dembiyada ka ratibmi karo arintaasi, bal wax nooga sharax. aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hore waxaan jeclahay inaan dhaho asalaamu calaykum dhammaan dadweynahana daawanaya caawa. Marka labaad waxaan jeclahay in waalidiinta dadkan dhalinyarada ah ee dembiyada kala duwan lagu xukumay iyadoo weliba qeyb ay dhimaan tahay oo inta la xukumay ay qeyb ka mid ah oo keliya ay tahay. Qeybta dambena la filayo in la xukumo jimcaha nagu soo fool leh haddii alla idmo. Waxaan leeyahay waalidiinta maaragta aad baan uga xumaa dhibaatada idin soo fool saartay. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka mujtamaca ku nool waddankan Ingiriiska inay wacan tahay in la garab istaago waalidiinta Soomaaliyeed, maadaama qaladkooda aysan ahayn dembiyada ay dhalinyaradaasi geysteen. Waa in mujtamac ahaan la taageeraa, loo tagaa, maadaama ay soo fool saartay arrin aad u adag, marxalad aad u adag, loona muujiyaa maaragta in dadka Soomaalida halkan ay dugan ay maaragta taageersan yihiin, ay garab taagan yihiin dhibaatada soo fool saartay, ay dambigana aysan ayaga aysan lahayn oo dambiga qof qaangaara uu sameeyo asaga keliya uu leeyahay aysan ahayn wax maaragta waalidka wax ay qabteen ama aysan qaban ay keentay in maaragta dembiyadaas kala duwan dhalinyaradaasi gaaraan. Taasna waa maaragta waxaan ku codsanayaa dadka Soomaalida halkan jooga in waalidiinka aan la goynin, aan maaragta in la takoorin oo kale meel gaara aan lagu kuusin oo la garab taagnaada haddii alla idmo. Markaan usoo noqdo su-aasha walaalkay uu weydiiyey, yacni waa su-aal wanaagsan. Soomaalida run ahaanta sharci soomaaliga kufsi mid unbaan u naqaanaa, laakiin waddankan Ingiriiska dembiyada ku saabsan waxyaabaha maarata way kala baxbaxaan, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Sharci ahaan kufsiga waxaa maarata lagu qaadaa sharciga loo yaqaano Sexual Offence Act oo soo baxay 2003-dii. Waana mid dhibaatada kufsiga loo geysan karo rag, dumar iyo caruur mid kastaba. Run ahaantii dhalinyaradan haddan la xukumo waxa lagu haysta waxay tahay kufsi ama dembiyo kala duwan oo Soomaali ahaan, yacni luqad ahaan kufsiga u dhadhaw ay ka mid tahay ganacsiga laga gacansanayo qof dhalinyaro ah, yacni qof aan qaan gaarin oo caruur ah jirkeeda. Sidoo kale ay ka mid tahay maaragta qof dhal oo caruur ah lagu gubaabiyo in maarat waxyaaba jirkeeda ka ganacsata ay sameyso. Ay ka mid tahay daroogada amaandooriyaasha gelitaankiis waxyaabahaasna ay sameeyeen. Marka hore waxaan jeclaa dadka Soomaalida inaan u sheego qofka marka dambiga lagu soo oogo kufsiga ah, tan ugu muhiimsan ee maxkamada isweydiisa waxay tahay wax la yiraahdo consent. Consent waxa loo yaqaanaa Soomaali ahaan waa ogolaansho. Waxaa maarata xusid mudan in consent ama ogolaansho uusan bixin karin qof ka yar 16 sano waddankan sharciyan. Sidoo kale haddii qofka xataa uu yiraahdo waan ogolahay, ama aad maaragtay handadaysid ama aad u dhaarinaysid ama aad ku sameynaysid wax la yiraahdo blackmail ama aad leedahay waxaan haddii aadan sameyn waxaan baan kugu sameynayaa, ogolaansho kasta uu ogolaado qofkaas ma aha mid sharcigu u tixgelinayo. Yacni waa wax lagu maaragtay qasbay qofkaas oo kaleeto. Marka dambiga hadda laysku haysto ama dhalinyaradaas loo haysto waxay tahay falal kala duwan, faraxumeen, kufsi, gaditaan, ka ganacsasho, waxyaabahaasoo dhan oo lagu sameeyey caruur, sidaad usoo sheegtay
كوي تبان جور ايوغو يرتهاي تبان تبان جور ايوغو وينتهاي سيدو كلا ماارك تاي وحياباها محكمة اي فيورين اي سنقفكا ماركا لغو حكومة دنبقى لغوسو اوغو محكمة اي عانسو حيسا دنبقى سنو غالي او لغوسو عدي قفكا ماركا لحكومة محكمة وحي فيورين اي سوحا كامت عرور تدا دو دا la kufsaday ama dhibaatooyin kale loo geystay dadooda baa la fiirinaya waxa ku xiran tahay 13 sano ma ka yar yahay ma ka weyn yahay waxyaabahaas oo dhan waxa kale oo laga hadlayaa maareeytay hadii tusaale ahaan kufsiga loo isticmaalo wax hub ah ama loogu dhaartay wax hub ah ama maarta jirkooda jirdil lagu sameeyo oo kale waxa kale oo la fiirinaya sida loo diyaariyo kufsigaas kufsigaad ma wuxuu ahaa mid maareeytaa iska dhacay mase wuxuu ahaa mid fal ay tahay oo maarta laga soo fakaray aan laga soo shaqeeyo oo kale taan dhalinyaradan dabcan taas baa lagu haystaa oo wixii ahayd maalinta wax muddo soo socday oo maalinta sanado qaar kood ay soo socdeen ay bilaabeen gabdhahaas ayagoo yaryar ay ku bilaabeen dhibaatadaas waxa kale oo la fiirinaya ma loo isticmaalo drugs ama waxyaabaha maanka dooriya ma loo isticmaalo alcohol ama qamriga ma loo isticmaalo qofkaas in la afduubay iyadoo raan lahayn gurigoodi laga wada meel kale la geeyay si looga ganacsado oo kale ta inta ay qayb kala duwan oo loo yaqaan aggravating factors baa maxkamada isweydiinaysa marka kufsiga sidoo kale maxkamada marka waxa xukumeysa waxay fiirinaysa ma wuxuu ahaa mid hal mar dhacay ma wuxuu ahaa mid marar kala duwan dhacay oo wax socda ee tahay isbuuc kasta ama maalin kasta ama bil kasta dhacay ma waxay tahay kufsi qofka qasab lagu waday ama dhowr qof ay isla kufsadeen hal mar ma waxay tahay kufsi hal qof uu kufsaday qofka meeqa mar buu qofkaas maareeyta dadkaas ay kufsadeen waxyaabahaas kale sidoo kale damiga labaad oo ah damiyada kale oo lagu haysto waxay tahay wax loo yaqaan payment for sexual services waa marka qof uu gadayo qofkaas caruurta ah qofka marka gaadanaya ama lacagta ka bixinaya si uu kufsado qofkaas caruurta ah dambigaas baa lagu soo qaadayaa marka dambigaas qofka lagu helo in uu kufsado 13 jir ka yar xabsi daa'im baa lagu xukumaa waxa kale oo jirta tan kale to tusaale ahaan dambiyada kamid ah waxa ku jira wax loo yaqaan possession of maaratay sawirada falfalka xun ama xun baa lagu haystaa oo sharciga waddanka wuxuu leeyahay hadii adiga aad sameysay sawir ama aad qaaday sawir ama aad ogolaatay in laga qaado sawir ama aad gudbisay oo aad wareejisay sawirkaas qofka caruurta ah uu ku jiro iyadoo maarta waxaan lagu sameynayo dambigaas baad leedahay marka saddexdaas dambiyo kala duwan baa lagu soo uga dhalinayaa aad baan maasan tahay sahro si wanaagsan ayaad u sharaxday runtii noocyada kala duwan ka dhalan kara iyo maadaama annaga ka soomaali ahaan aan kufsiga u naqinay hal nooc iyo faruxumeyn hal meelna yacni xadgudubkiisa uu noo joogay wadamada aan ku noolnahay inaan fahanno dhaqankiisa iyo sida looga fogaan karo iyo saameynta ay yeelan karto iyo dhinacyada u bixi karana aad baad u sharaxday umaasan tahay haddii aan usoo laabto doctor xasan yacni arrintani waxa ay ku dhacday mujtamaca soomaaliyeed gaar ahaana dhalinyaro soomaaliyeed oo da-yaro oo la rabay mustaqbalkooda inay dhisaan marka maxaa sabab u ah ayaad isleedahay saameyn noocee ah ayayse ku yeelan kartaa guud ahaan mujtamaca soomaaliyeed ama jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Britain maadaama warbaahintu markii ay baahinaysay ay isticmaashay magaca soomaali runtii marka la soo qaaday arintan iyo sida ay dhaqsaha uu faaftay media waxay ahayd wax dadka ka fasaciyay maantana anigu waxaan xusuustaa habeenkii markii galabta fiidkii warka qaarkii oo soo galay iyo maantii dambe siduu xaalku ahaa two differences ahayd wax weyn u dhexeeyay dalkan runtii shab ah ku dhacay ama bulshada Soomaalida ha noqoto ama bulshada misaanta Ingiriiska oo aan la noolnaa ha noqoto macnaha arintii wuxuu keentay arintan impact aad u xoog badan oo magaca Soomaaliga oo runtii oo qof walba taabtay waana taabanaya arintii maadaama dhalinyaro Soomaali ah loo yaani lagu eedeenayo inay galeen dambi lagu cadeeyo runtii dambi noocaas oo kale inay galeen la filimeen sidii hor dhacaaga aad ku tiri waayo dadka halka yimid waxa la islahaa waxay haystaan fursada ka duwan tii Soomaaliya ka tagnayd oo kale maadaama waalidku uu la soo yacni dhibaato badan la soo galay halkan keenay dejiyey waxbarasho bilaasha ay helaan weli oo standardkeedu aada u fiican yahay mustaqbal fiican ay lahaayeen ama shaqooyin fiican waxyaaba fiican heli macnaha loo rajaynayo inay ayagana is anfacaan waalidkiina anfacaan dalkiina wax wanaagsan ka qabtaan marii sidii aad ku sheegteen hor dhaca intaasoo dhan la filay marka expectationkaas waxa waaye runtii waxaa galay quus ardada waalidka waxaan la qabaa gabadheeda maartay Zahra in aysan quusan waayo dambiga mararka qaarkood waxaan leenahay haddaan dhaqankan u noqono
ملائك ما ها قف ملائك ما جرتوا دبي وداع يا رمانت دبي دوي داع ما ترن أنت أنت سئن كحنا داع ذا لكن في مركي أنا قد برشك على كل دحنول أنا قد ذلك إنه أبا بسني أنا قد ظروف بعدين وهذا أنا سوكو بكرن ودباتوين أين هيدو ذلك أن سوكا أن أدمت أو مرتدي أو نقولني هذا أنا إنه دباتوين وجسنه ويا قبلها بوالد نري أو حنون كأي واحد دلنا سمارت والد كاسن ويا حنون سنين ووحد لو رحم هذا والد كان المهدرنا أد يوحاسو يوحاودر مرتي يو يدم بيجي المهدر كان يحبس يعني تجيان فلان تلا بذبا مركا في ذو والد هن يو أنجا والدين ته معناه نقمدا أن جونو أسرع نوقع بحن إنه لكن كبحن إنه وح بدن كفهمنه ويو سهل أماها المها سهل وبرشين فرفرن مركا أنجا كوينو كلا فيرشو وبرشين وحياه بدن لين يرد هدا أد لولا صعن أن لين يردون تكيد اسم فه معناها لبقفون قن يا عدو وحال جبر نشي أما هو لا نشي لكن لبقي بوليه qayb oo kuula jooga adiga oo adiga ku muujiyo oo si dib badan aadan u arag iyo qayb kale underground ah oo markasta uu ka qarinayo ama gabar ama wiil markasta ay ka qarinayso ma ay ka qarinayaan mashaakil kama shuu kimid waxay tahay ana saas leeyahay ilmaha si kasta oo loola socdo hadii oo san waalidku ogeyn arurta waxyaabaha ويلا بنانك وحيابها الجوجا أو جيدني دباتوينك دي عن حمانتا أنت أي اللي أجين هدوس والدك فهم سنين وحلا جايا بقى إنه مال ده وحنا أنا يو أما مال ده أو جبر ده يقولك ما كان كين أساس أتمار لبحدين نجها درتين ساسا ديشان وحيالا بدل إنه كهد لو أو معلية شكليات أو فورماليتي لكن ريالتك جرت أنت سكوين تأوسن أوين وحدي لها bulshi ahaan ay waxay muujiday arintan in aan kala daadsanahay mas'uuliyadkeena si kastoo loo dadaalo aan ogsoonahay waalidinta qaarkood inay isku dayaan markay meelahan joogan inay ilmaha yararka ay aad u controlaan control wiil xoog badan saaran oo laga yaabo marka qaarkood inuu dhinaca kale u bixin karo control haddii inta lagu adkeeyo meesha aad u la doonaysa meel ka daran oo aadi karo haddana waxaa noo cadaatay in society-ga aan la noolnahay ama aan macnaha aan dhexdegnay in waxyaalo badan oo ku saabsan inay qarsoon yihiin waayo circle-ka hadda oo gangiska ah iyo dhaqanka say u dhaqmeen totally wax oo ama Soomaali ka dhici jiray oo Soomaali kaliya yimaadeen kufsiga aniga ma garan karo ilmaha qaarkood haddii Soomaali markii dhibaatooyinka wada ay yihiin u da'yarihiin waxa laga yaabaa marka qaarkood inaysan haday xataa arkaan inaysan u arki karin waxyaabo oo maxadin ka badan isuu arkin laakin malahan desire oo ah gabdhaha saasa la yeelaa oo ayagoo wiilal ah marka hadaan soo koobo arintan Soomaalida banaankii soo dhigtay waxaan noo cadaatay in mas'uuliyadkeena oo aad u yaryahay waxaan noo cadaatay inaanan isku duubneen waxaan noo cadaatay inaanan lahayn dad ama xagga aqliga wax ka tarbiyeyn kara inaan lahayn marti society ala doon marka yani wala baajin karay ama waxba laga qaban karay maadaama hadii ay bulshada isku duubnaan lahayd oo ay la socon lahayd ilmaha halkan jooga dhinacyada badan oo xagga ana waxaan ka hadlaa xagga ijtimaac xagga bulshada hadii aan soo soo laaban doona xagga jaliid ahaan iyo sida loogu baahan yahay isku duubnida waa su'aashaas soo noqon doona waxaan jecelan lahaa barnaamijku waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhawaantan maxkamad ay ku xukuntay magaalada Bristol waddanka Britain yaani inay dambiye kala duwan ay ku heshay anagoo markaasi ka hadlayna dhibaatooyinka la soo dirsay dhalinyaradaasi sidee looga gudbi karaa sidee dhibaatooyin noocaas oo kala inay dhacaan markaasi aan u horti karnaa waxaan jeclaan lahaa in marka aan u gudbo dhinaca qadka Skype-ka hadii ay suurtagal ay tahay anagoo markaasi ku wareysan doono xubna ka tirsan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bristol oo iyagu nagala qayb qaadan doona balse inta qadka farsamada Skype-ku ka hagaagayo ayaa waxa aan ku soo noqon lahaa gariiqaanada hadii waalidiintu yaani ay dareemaan ama ay ku baraarugaan in caruurtooda ama dhalinyarada ay ayagu ay dhaleen ay qaladaad ku jiraan oo kaleeto
sideebay ugu hortigi karaan ma jiraan hay'ado yani xagga bulshada oo dawladdu ay u nidaamisay inay ka caawiyaan oo arintaas imaaratay gacan ka geysan kara qaabka ugu haboon ee marka ay arintaas ugu hortigi karaan ka sharci ahaan iyadoo ayagu dhinaca sharciga u marayo maxaad isleedahay ana run ahaantii markii waxaan jeclahay inaan comment ka bixiyo ana adeer waxa uu leeyahay oo ku saabtan dadkan dhalinyarada ah dadkan dhalinyarada ah ma ahan caruur yani caruur waa qof kasta oo ka yar 18 sano marka waxaan ka hadlaynaa dad waaweyn qof 24 sano jiro qalad iyo sax uu kala yaqaanaa marka run ahaantii aniga shakhsi ahaan ma jirto wax aan waalidkii ku aadanayo ma jiro ama aan laayahay ma aragtaa wax yaaba looga baahnaa inay sameeyaan baysan sameeyaan yacni dabcan waxay tahay sidaad aad horeba aad u soo sheegtay waxay tahay dhibaato way dhici kartaa dambi way dhici kartaa maana yihiin mujtamacii ugu horeeyo dhibaatadan ay ku dhacdo mana noqon doona mujtamacii ugu dambeeyey ay ku dhacdo sidoo kale horebay u dhacday dambiyadan way dhacaan sababta mujtamac Soomaali ahaan shoga uu noogu jiro waxay tahay waa markii ugu horeysay 13 qof hal mar la isla xukumo oo waxaan ka hadlaynaa maarta gang baa laga hadlayaa waxa laga hadlayaa dad isku xiran oo damyadii isla sameeyay sababtaas baa keentay laakiin waddankan Ingiriiska way jirtaa dad Soomaaliya way jirtaa 4 jir lagu qabsaday kufsi caruur way jirtaa 4 jir lagu qabsaday kufsi qof dumara way jirtaa qof dumara oo lagu qabsaday maaragtaa in wiil dhalinyaro ah ama aan qaan gaarin ay xirir la yeelato oo lagu haysto waxyaabaha ka dhaxgalo waxaan idaacadaha sidoo kale ka maqalnaa dhacdooyin kufsiya oo dhacay 1970-kii in maanta dad yani lagu soo eedeeyay oo lagu xukumay marka soo lama dhigi karo waa mid ka duwan marka loo fiiriyo dhaqamada aan ka nimid aniga ma oga sidii sharci ahaan wadanku ahaan jira run ahaantii laakiin waxay tahay haddii qofka caruur ay ahayd marka dhibaatada loo geystay wax la yiraahdo limitation ama waqtiga uu dhacayo ma jirto soo qofka marka uu qaan gaaro haddii dambiga loo geysto isagoo caruur ah markaas buu dacwoon karaa ama uu booliiska tagi karaa ama uu report uu samayn karaa marka haddii aan usoo noqdo su-aashaadii waxay tahay mujtamac ahaan waxyaaba laga qaban karo dabcan way jirtaa kasoo qaad maarta sidaad u sheegto waxa u dhexeeya gaab waxa u dhexeeya farqi waalidkii iyo caruurtii oo caruurtii laba dhinac loo kala jiidanayo oo kale inay dhaqankii waalidkii ay raacaan iyo in dhaqankii meeshii ay ku dhasheen ay maarta kusoo barbaareen oo ah iyaga marka maskaxiyan loo fiiriyo mid ay fahmayaan ay raacaan sidaas darteed waxyaaba badan waalidkood ay ka qarinayaan waa gartay waxaa haatan diyaara qadka skype-ka Cabdi Cumar oo isagu ah nin ka shaqeeya dhinaca waxbarashada iyo weliba xagga tababarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bristol oo ah magaaladii dhibaatooyinkaasi ay ka dhaceen dhalinyaradaasina ay ku noolaayeen Cabdi ma maqashaa aad iyo aad baan kugu soo dhaweyneynaa waana kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka ka qaybgalkaad nagala qayb qaatay xagga skype-ka adigoo jooga magaalada Bristol bal marka ugu horeysa dhacdadani saameyn noocee ah ayay ku yeelatay jaaliyadda Soomaaliyeed adigoo si kooban marka ugu horeysa u sharaxaya wixii dhacay iyo qaabka ay u dhaceen Cabdirashiid marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin baa adiga iyo inta kale studiyaha fadhiida baa baan salaamayaa waa arrin markii aanu maqalnay ama ay soo baxday shog noqotay waxaa laga yaabaa dadka badankoodu sida walaalkayga studiyaha fadhiya uu sheegay aad saxaafadda ka maqasheen waxyaalo badan oo aan doonayo horta inaan saxana ay jiraan muddana ay soo socotay marka koowaad waxaan jeclaan lahaa inaan dhahdo aan walaashay Sahre aan garyaqaanadu u sheego in aanay dacwad kale ama xukun dhici doona jimcaha soo socda aan u jirin oo labadii xukun baa ay muxeen maxkamaddu laba mar bay dhacday qaybtii koowaad waxay dhacday July waa la xukumay nimada qaybtii labaadna jimcihii hore ayaa la xukumay oo taasi way dhammaatay waxyaalaha kale saxaafaddu ay sheegtay runtii waxaa ka mid ah laga yaabo idinkuba aad iminka ka doodaysaan in ay jirtay gang ciwaanada waxaa ku qornaa gang laakiin marka la eego inamadani waxa la cadeeyey in aanay u dhaqmaynin yaa in aanay sidii gangsteriska aanay u operate garaynin laakiin magacyadoodu ama aanay soo hoddo gebigeenu aanay seen wada leenahay dhibaato mal laakiin arrintani waxay noqotay arrin aad iyo aad dadku uga naxaystay laakiin waxaa xusid mudan sida ay saaxiibo kale dhawaajisay waxaana waa sharci sharcigii inagoo kamida dadkan bulshadan kamida haddana waxaa waajib inagu ah oo ah inaga codkeena in la maqlo
in systemka oo inoo shaqeeyo oo systemkan oo mid inoo shaqeeyo noqdo runtii marka ugu horreysa waxa laga yaabaa dadka qaar inay sidahdaan reer Bristol difaacaya may qaladaad badan laftiga iyaga ama bulsho ahaan waana laga galay oo aanu kala xisaabtanay maxkamadda iyo booliiskaba iminka madaxa baaritaankii waday dembiyada laanta dembi baarista ee Ivana Samsat markii la weydiinayay jimcihii isagoo raadiyo Bristol ka hadlayay waxa lagu yidhi askarta hadii wax baarisay mid ka mid ah la dishibilin gareeyay markaa dadka qaar waxay isweydiinayeen hal booliyi niriga xalaala ma dhashaa waa run inamada waxa lagu soo oogay iyo waxa ay sheegeen mideeda kale waxay xusid mudan horta nambarka ugu horreysa wax badan baa laga bartay waxaanu ka baranay waxa weeyaan waalidiintaasi in sida ay u dadaaleen iyagoo sharcigii raacaya xuquuqdii inamadooda ugu dooneen toodiina ay uga dhawaajiyeen waxa aad iyo aad xusid u mahad Cabdirashiid oo aan jeclahay inaan halkan ku wargeliyo waalidiintaasi in ay wax walba inamada ka horreen waa gartay aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdi Cumar Boobe oo aan filaya qadkiin ku gaay dib ayaan ugu soo laaban doonaa waxaana uu ka hadlay runtii dhacdooyin muhiim ah iyo sida wax u dhaceen iyo ka mujtamac ahaan ayuu aad iyo aad uga doodayay waxa uu ka hadlay hadii aan Dr. Xasan ku soo laabto in si qaldan maaratay inkastoo xukunkii uu dhacay haddana yani qaladaad laga galay arintaasna yani mujtamacu ay aad u dadaalayeen waalidiintuna ay dadaaleen laakiin markaan u soo laabano casharka laga baran karo yani maaratay arintaasi waad sheegtay in dhibaatooyin ay soo baxeen oo ceebaheen ay soo baxeen haddana wax walba way dhacaan horey waxay ugu dhaceen mujtamaca eeshiyaanka oo idaacadahan ilaa iyo 8 kamida sidaan oo kale yani dembiyo noocaan oo kale isku xiran maaragtay loogu sheegay laakiin maxaanu ka baran karnaa jaaliyada Soomaaliyeed guud ahaan yani maaratay sidaba isugu duubnaan karaan sidaba isma maaratay arrimahan oo kaleeto u joojin karaan wacyigelin ahaan inay mujtamaca wacyigeliyaan iyo inay si dhow ula socdaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ah inta ay dhaqankooda iyo maaragtay kaga toosnaanayaan madam bulshada ay ogsoon tahay in dalkan ay degan tahay ay dana badanna ku leedahay xuquuq iyo waajibaadna oo ka saaraya dalka macnaha xagga ammaanka masalan dadka dhalinyarada Soomaaliyeed haday wax wanaagsan sameeyaan magac Soomaaliya soo baxaya ma ogsoon tahay oo qof Soomaaliye marka uu dalkan wax achievement sameeyo waan ku amaanayaa maanta runtii nimba ordada noo galay oo dalkan magac calankeeda qaaday oo wax wanaagsan sameeyay aadahna ku faraxsanaa markii maxamed faarax uu ordada uu sameeyay soomaalida la fiirinayay maxsuun tahay baryahan dambe arrinta soomaalida dhalinyaro fara badan oo ka qayb galay dagaalada dibadda ka socda oo ama soomaali ha noqoto ama middle east ha noqoto arda dhalinyaro badan Soomaali ah oo wali talent waxbarashada aad ugu fiican oo gabdho badan oo la amaanayay runtii iyo dad badan ka qayb galay waxaan is iri arintan marka waayo case-ka naftikiisa muddo soo socday muddan la ogolaan inuu banaanka u soo baxo marka ilmaha aan carruurtu waa in aan dhahay xoogaa waqtiga soo dhaca magsuun tahay markaan la ogolaaday Cabdi Cumar Raficinaan leh sababta loo ogolaaday in dhalinyarada Soomaalida magacdooda gangs idaacadaha saas media saas u soo bandhigo haddana sawiradoodi striking ah oo aad moodo in waxa lagu shaabadeeyay yani qaabka xataa qaab dad muxsunta xataa marka sawirada markay soo baxayaan mar walba waxay la soo baxaan psychology-da warka laga qoray oo ku aadan yahay haddii dadka muuqaalkooda uu og yahay dad maxalliyada group oo underground mafia ah sawiradooda ayagoo farfaraxsan iyo soo saari mayo ayagoo qaab kooda iyo warka qoran oo isleeyahay waa gartay ana soo saaray ana qadka telefoonka ayaan u gudbeynaa waxa ku jirta Aamino oo ah hooyo Soomaaliyeed kana mida yani qoysaska dhibaatooyinka ay soo gaareen marka Aamino may maqashaa walaal haa waan ku maqlaya walaal ku soo dhow barnaamijka aad iyo aad mahadsan tahay maxaad ku biirin lahayd barnaamijkan aan ku qaada dhigayno dhibaatooyinka la soo dirsay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan aad iyo aad wax u nahay in dhibaatooyinkaas ay dhacaan sidaasa isleedahay arintan oo kaleeto inay dhacdo waa lagu hortigi karaa walaal horta dhamaantii waan idin salaamaya idinka meesha fadhiya anagana sidoo kale ta kale walaal waxa weeye waxay daan hubin baa ka sheekeynaysaa xaqiiqada anaga oo 4 bilood baan ku soconay maxkamadda carruurtii hore waxa la xukumay July baa la xukumay oo waxay ahaayeen 9 carruur ah sagaalka waxa haysatay gabadh 18 jir ah
oo ka shaqaysanay jirkeeda iibinaysay oo ilkahala oo ka ahayd Sweden town ka shaqaysanaysay Brussels markii dambe uu soo wareegto ka shaqaysanaysay inamadaas waxa ay tiri waxa ay siiyeen lacag bay siiyeen mid kamida waxa ay tiri 30 gini buu siiyeen laba jeer een waxa jirta arurtii kale waxa la xukumay jimcihii dhaweeyto oo 29kii November 9 bay ayaguna ahaayeen ayagana waxa haystay saddex hablood oo yaryar oo ay message ka isu dirayeen aha waxaan doonaynaa in waxa weeyaan arurta inamada ee Soomaalidu waa animal waa monkey waa inaynu bisha dambe la xiri doonaa een waa inaynu maxayto een lacag layna siiyo aynu university ga ku tagno habla university tagayna ma wax 12 jirana ma ku jiray wax 13 jiray wax weeyaan inagu Soomaali hadayna wax BBC du tiraad BBC du waa TV gooda qaranka weeyaan ayay iska dhageysana Soomaali haa laakiin aamino arintan yaani warbaahinta waddankani waxay soo xigtay dacwadii inta ay socotay booliskii arinta ka hadlaya xaakimkii xukunka riday intaas oo dhan ma la iska nidir karaa kula tahay xaakinka waxa weeyaan xaakinka laba jeer ba arurta kala xukumay marka xaakinku si feeran muu ka gelin markuna arkay inaan Soomaali nahay maxkamadii maxanihii sidii looga fadhiyay muur samaynin waa gartay laakiin hadii aanu si cadaalad u fulin waxa idin furan abiil ama in dacwadaasi yani maaratay abiil waxa abiil ma laga qaatay ha abiil waa laga qaatay waa la sugayaa abiilka waa gartay hadii aan u soo laabano marka sideeba yani ka waalid ahaan yani ka mujtamac Soomaali ahaan arintan oo kaleeto aan ugu hortii karnaa in dhacdooyinkan oo kale aan soo laaban harto way fiican tahay in laga taxadiro waxa weeyaan caruurta qaar waxa weeyaan ayaga waxa weeyaan caruurta qaar waxa weeyaan jaamacad ay dhiganayeen qaar waxbay way shaqaysanayeen qaar waa la sii daayay imika caruurtana sheegaysaan marka anigu waxaan oran lahaa community ahaan inaan dad ku duubano macnihii dadkoodu wuxuu qabanaya inaynu noqono taas aniga ila fiican adoo maasan tahay gariiban sahro hadii aan ku soo laabto abdu umar oo soo laaban doona yani hadii sida ay sheegayso aamin oo kale gabdhahani ay markii hore consent-ka aad ka hadashay ayagu ay raali ahaayeen laakiin marka dambeeyto dacwada ay u rogeen in la xoogay sidee loo kala cadeyn karaa maarada sharciiga maxaa arintaas waa garimadaada aan wad mahadsan tahay markii hore waxaan jeclahay abdi inaan ku dhaho information-ki hore aan dhaawan ka xumahay waxaan ula jeeday baaragta xukunkii laba inuu ahaa waan ogaa xukunka laba inuu ahaa oo markii dambeeyta kii ugu dambeeyay jimcihii la soo dhaafay waa ma ahan jimcaha soo saxda aamina waxay leedahay horta waan ka xumahay maarada dhibaatada ku soo gaartay aan dabcan waxay tahay yani waxyaabaha qaarkood aan dadka maarata minority-ga waddankan ku nool badanaa markii xukunku ku dhaco ama mujtamaac ahaan dhibaato ay soo fool saarto marka qaarkood waxay u arkaan lagana yaabo maarata in arintaas mid ay ka jiraan in xukunka lagu qaadayo ama sida maxkamadaha ama qaaliyar maxkamadaha ay ka adag tahay sida qofka haduu ahaan lahaa wax kale uu ahaan laakiin mid kamid ah waxay ahayd maarata hooyadan Soomaaliyeed waxa ay leedahay oo ahaa qofka haduu maarata ahaa qof markii hore taba maarata jirkiisa ganacsanaya ma waxaas uu ahaa sharciga wadankan ma fiirinayo qofka waxa uu ahaan jiray waxay fiirinayaan qofkaas waxa uu maarata uu leeyahay waa laygu sameeyay soo ka soo qaad hadii ay tahay qof weyn oo qaangaar ah jirkiisa ganacsataa oo jidka taagan lacag ku qaadata taas qofkaas iyadoo raali gaarigaada soo gasho ay ku raacdo laakiin markaad meel aad la timaado ay ku tiraahdo maya sharci ahaan maya haduu qofka ku dhaho waxba yani run ahaantii aniga ma jeegi karo sida ay wax u dhaceen oo maxkamadda ma aanan jeegin sida gabadha walaashan ay leedahay waxa miidiyada aan ku arkayna run ahaantii wax laga yaabaa inay ka duwan tahay xaqiiqda waxa meesha ka dhacaya laakiin waxay tahay hadii qofka xataa adigoo falkas ku guulay gudra ay ku tiraahdo no marka horena uu ku golaa maya hadii ay ku tiraahdo qofkaas maya wixii la macna tahay maya wadankan waa gartay marka mid kale inta aan tagnay waxaan jeclaa aan ku dhaho waxa halkan laga hadlayaa wixii tahay qofkii 16 sano ka yar ha ma ku dhigi karo consent age ka consent ka waa 16 iyo wixii ka weyn aan sidoo kale qofka haduu vulnerable person uu yahay ama disability uu leeyahay ama mentally uusan ficneyn consent ma ba lahaan qofka waa gartay skype ka ayaan ku laabanayaa Cabdi Cumar waqtigu ka go'ay Cabdi ma maqashaa
وأنا سالمين أقول لها اللي مركها وحن جلان لها بل ما دام أتكمل هاي هرجوجياش جالية الصوماليات سيدي وحود عين وات شكتي محاها تنديق قرشيسن وأتكبرتين عدد عسي أرتا وأرتا هذا عدد واحد بلان بانو كبرني وحنو كبرني ميريه وحي أتك أخذين صحافة يو وحي دبتا ميشي كدعي سيدا العدي بين كلبا هاين وحن كلورتا إن شاء الله هنا تكور قليا إن محكمة دي هوري in kraafan laga qaatay oo abiilkeedu u socdo marka taas waxa sheegaysa in qareemadu ay dareemaan in ay xaq darro dhacday wariiba labada maxkamadood tii hore xaq darro aad aad badan oo process abiilkiina oo processkeedu socdo tan dambe laftigeeda imika ay eegayaan halkii ay abiilka qaadan lahaayeen waayo in inamadu waxa la cadeeyay sida saxaafada lagu sheegay inaanay ahayn يعني إن أنا نمن جانجس تريسا يعني organized واحد أفكر قرار لو بيقول هذا organized criminal أبابولن أنا هاي أبابولن أو قرش أي سن إن أنا واحد هاي هذا بقى محانو كبرني واحد كبرني هرت تكواد واحد كبرني هو يوين كا سيدا إن بناء هذا النمدة شرفت كوتشرتو بقى كوتشرو دين تو كم وقت أجر بيستعجي حق دهرا عن أقلين كلمة هاي لهاي واحد لهاي واحد كم دعم ورعور تيدو iyagu ba hablay walaaliyiin hooyooyin baaralay ma hadii qaladkan ay u bareereen oo ay sameeyeen ha adaabta loo dilo laakiin xaq darro in iyagii lagu xadgudbo ma teeda kale waxaan ka baranay oo aan aad iyo aad anigu ula dhacay sida ay even xitaa waxa jiray la dhowr ilaa laba ama saddex inan oo aabo iyo hooyaba aan u joogin magaalada iyaga intay lacag iska ururiyaan sida ay kooda u ilaaliyeen markaa isku duubnay hadda maxaan ka baray anigu waxyaalaha aan doonayo inaan halkan ka hadalno waxa weeye waa run sida aamina ay sheegtay in communitygiis ku tubnaabo lagama baxayo haddaba waxaynu u baahannahay innaga waxayna saaran mas-uuliyad social responsibility mas-uuliyad baa inaga saaran communityga keena iyo keena loonahay haddaba sidee baynu innagoo fikraddeenna siyaasiga ah to kale xor u ah sidee baynu haddana waxu wada qabsan karnaa dadkana waxa uga qabsan karnaa waa baasanta waa ku soo laabanaya Cabdi Cumar waa ku soo laabanaya waxa qadka ku jira Aisha oo ah hooyo kamida hooyooyinka dhibaatooyinku ay soo gaareen oo qadka telefoonka ku jirta oo degan magaalada Bristol Aisha ma maqasha ha walaal waa ku maqlay ku soo dhawo barnaamijka walaal walaal assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah walaal waxaan ahay hooyooyinka dhibaatooyinka ku dhacday hooyo kamida waa gartay aad baan waxaanahay waan kugu tacsiinayna walaal inamadayada ay uga dhigayaan inamo gaan ah oo waxan ka wada dambeeyay oo qorshahan de yani soo dhisay maaha waa gartay inamaduna isma yaqaanaan waa gartay oo inama is yaqaano la oran karo way isku xidhan yihiin maaha haye talabaad sheekada hablo isku wada mid aho meel ka wada dhacay iyada qudheedu maaha waa gartay qolo gooniyaba aya saameyn ku lehayd haye marka labada dambina laba waqti oo kala dheer bay kala dhaceen waa gartay inamada hore saddex hablood ba haystay kuwan dambana afar hablood ba haystay haye kuwii hore horta wax la yidhaaho wax evidence oo cadeyn ah oo nu nidhaahno yacni waxaasaanu kaga gamaynaa oo caruurteedii lagu xidxiray oo haba yaraatee jirtay ma jirin gurubankii hore waa gartay marka abiil ma ka qaadaysan marka taa sawir ha ahaato ma jirin ma garanaysaa haye talabaad waxaan jeclaan lahaa inaad qadka iska gaabiso telefishinka iska gaabiso oo telefoonka ila socoto dadka agtaada ka hadlayana runtii ay codkooda gaabiyaan si aan isku maqalno si fiican ma maqlaysaa walaal hadaan ku maqlayaa ha waxay ahayd walaalo inamadu inaanay shaqo isku lahayn hadda hablaha wada qabsadeena aanay hablay is yaqaano oo shaqo isku lahaa aanay ahayn haye inamada qaarna la xukumay maxaan idhaahayay shan bilood ka hor waa gartay kuwana la xukumay bishii iminka dhowr iyo labaatankeedii sagaal iyo labaatankeedii waa gartay marka gruubkii hore wax la yidhaaho waxaasa cadayna sawirna calashan ha ahaatay horta lama haynin iyo DNA iyo waxba toona waa gartay inamadiina waxaa loo wada taxaabay jeelka iyagoo siday wax dileen 14 sano meydhan 13 sano meydhan ma garanaysaa waa gartay kanna waxa ay marmarsiye ka dhiganayaan ay cadeyn ka dhiganayaan in yaro intuu hudheel kareystay inama yareer maxaan dhahay isugu yeeray oo dee joogareynayo ama mid deechaadka hooyadii kala dhuumanaya ama mid asafan ahaan meesha u tagayba
واغرتي او ميد كميده ماركا ان انت ان يرو اي صاحبيين ماشي او تغتي وا هل ان وي هل كبر يا هل ان وي واغرتي اي كان اي اسكوس كدغيان اي ليه يعني واخ عطينا ما نحينا ما غرانسا هودلكا واغرتي ادو ادي اد مهسن دد بدن باقاد كتليفون كو جيرا ماركا محادث ليداي ماركا ياد او باقيسا يعني جاليه دهان او ارنتان يعني قويسس كدباتوين كسو غارتينا لو غرب استاغي كرا يعني dhibaatooyin kan iyo kala inaanay dhicin loo hortay kara horta community-ga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inkastoo inamo aad iyo aad waxaan noogala shaqeeyay oo boqolkiiba boqol aad iyo aad noo garab istaagay aad iyo aad aan ugu mahadnaqay ku mahadsan yihiin ay jiraan haddana dad qaar kamid ah ay maxaan dhahayay wajigoodii iyo wajigi community-ga Soomaaliyeed ba ay wax yaani bila macni ay ku dhaafsadeen ma garanaysa oo ay leeyihiin yaani habibay way ku qanacsan yihiin community-ga Soomaaliyeed xariga loo taxaabay caruurta ma garanaysaa waa gartay marka aad baa baasan tahay Aisha qadka xiga ayaan u talaabaya markaan oo Sharif Muqtar oo degan xaafada South Hall ee magaalada London ayaa qadka ku jira Sharif ma maqashaa walaal si fiican si fiican baa ku maqla si fiican walaal sideed u aragtaa dhacdadan aan caawa ka hadlaynay dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku dhacay sideed ayaasa yani saameyn noocay ah ayay ku yeelan kartaa mujtamaaca qaabkaas loo gurtii karaa ay kula tahay walaal horto yani waa idin salaamayaa adiga iyo gabadha meesha fadhida oo yani oo gariiqaanta waa gartay iyo yani ninka professorka meesha fadhiyay kulli waa idin salaamay arintu horta yani horta aad baa ugu xunnahay anaga yani maadaama Soomaali aanahay yani ka muslim ahaan sida yani khaasatan yani maadaama aan dad muslim bahay maalintii sida diinta noo sheegayso hadii qof walaalkaaga muslim wax ku dhaco waa inaad ku farxadid ma waa inaad yani ka khayrootaa wey horta aad baa ugu xunnahay yani arinta dhacday laakiin yani tan aan ku darsan lahaa waxay tahay maaragtay waalidiinta Soomaaliyeed ayaa waxaan fari lahaa yani wiilashan macna waa arkay waxaan aragnay sawiradooda yani ayaan aragnay waxaan ku aragnay jaraa'idkan ku aragnay marka yani waalidiintii dhalay yani ayagana waa waalidi oo horta yani waa ka xugnay wixii ku dhacay laakiin waxaan fari lahaa waalidiinta oo Soomaali oo dhanba yani kasoo qabo sawiradii hadda aan arkay yani waxaa ka muuqday dhalinyaro oo marka aragtid sabirkooda aad aragtid aadan fiiri karin sax kamid ah yani qof waxaad arkaysaa yani mid wuxuu ahaa yani xashiish buu afka ku jiray laakiin dhalinyarada yani iyagoo xabsi ku jira iyagoo dhibaateysan ayaa la sawiri karaa marka yani sawirku kama turjumi karo qofku waxa uu yahay uu sameysan yahay xoogaa taad baa yani i dhibtay Soomaali aan waan ka khiirooday laana aad baan waasan tahay Sharif Muqtar oo South Hall nagala hadlayay sahro hadii aan ku soo laabto jaliyadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii dhibaatooyin ku dhacay waxa ay sheegeen in yani xukunkani aanu cadaalad ahayn waxay ka cabanayeen in wadadii saxda aan loo marin marka anagu ma cadeyn karnaa haatan oo ma hayno cadeymo aan dhigi karno tan sax ma tahay maana nihin dadkii ku haboonaa laakiin ka gar yaqaan ahaan qofka hadoon xukunka lagu riday ama yani maaratay ehelkiisa ku dhacay aanu ku qanacsanayn maxaa u banaan dariiqays u mari karaa in maaratay uu kaga cawdo wal run ahaantay waa su'aal aad wanaagsan waa su'aal aan jeclahay inaan weydiiyo labadii hooyo oo maaratay aan wada hadalnay sidoo kale wiilkii aan wada hadalnay oo jaaliyada Soomaalida uu ka tirsanaa Cabdi Cumar aan rabay inaan weydiiyo yani sida saddexdaba ay sheegeen waxyaabaha lagu soo qoray miidiyada iyo waxyaabaha dacwada ka dhacday way kala duwan yihiin qof kasta oo aqli lehna wuu ogyahay maaragtay miidiyada inaysan maaragtay aysan sheegayn sida dhabta ah wax u dhaceen ay maaratay intii ay rabaan kariyay kasoo qaadanayaan laakiin mujtamaa ahaan waxa jirta su'aal laba su'aal ay tahay inaan isweydiino labada su'aal oo aan aqti aan run ahaantii aan jeclahay inaan weydiiyo dadkii goob joogta ahaa ama dadkii maarta dhibaatada ay ku dhacday waa inaan kala saarnaa labada su'aal marka su'aasha aan weydiinayo waxay tahay ma waxaan leenahay in wiilashii dhalinyarada ahaa damgan ma aysan geysan oo waxa lagu nabay waxyaabo aysan sameyn yacni hooyooyinka dhamaantood waxay dhahayaan wiilashan si ma aysan aqoon ma aysan ahayn koox maaragtay ku soo fakarta dhibaatadan inay keento sida maaragtay midiyada ama warbaahinta wadanka ay sheegayaan ma waxaan leenahay dadkan dambiga ma aysan gelin oo dambi aysan gelin baa lagu soo ogoon lagu xukumay taas waa mid su'aal mase waxaan leenahay sida loola dhaqmay yacni dambi ahaan waxaa hadii ay galeen waxa lagu xukuma sanado ka badan sanadihii ay istaahileen oo kale ma waxaan leenahay maarta maxsuum oo maxkamada waxyaabaha ay sameeyso ba cadaalad xumad ahayd ma waxaan leenahay maaragtay sida miidiyada ama warbaahinta wadankan ay u soo tabiyeen warkii intaada jawaabta u gelin aabo Soomaaliyeed ayaa ku jira qadka oo kamida abayaasha dhibaatooyinka ay soo gaareen marka waxaan jeclaan lahaa su'aalahaas inaan weydiino isaga aan u bandhigno mid maqashaa aabo Soomaaliyeed ah waxaan ku maqlaa marka su'aalaha gariiqanadu ay leedahay
يعني حكم كرد عيد لن يرد الصوماليات ما دمبجا أي جلان وحنا هن ميا لجوق هذاي بس قاب كل ولا معاملي يو دمبجا سي حكم كو وكيران لها هذه سحر الله بارو سؤالها سي يعني جواب نقصي ولا السلام عليكم السلام يا أرتد مانتي وعليكم السلام نيو مش وحي لا أرت أذ بالور فني دمبجا ما وح حضيرة تعم أخوي وراها نقدنا أم أخوان دمان نقدنا محكمة دا every single day وان شغلك هو يهرا يكون دم بس تمبلو دمك سعلك وح الله لو وح حضينا مشاك هنا أو حتى نمكي أنا فرانسيس كقاضي وحي لهذا وحلوه كهيل واي واقرتي حضين بيك هنا يعني وح الله لو وح فرانسيس أنا هيل مركا حكم كوك للدولة تشاك كهرا يسوى حتى إسكرافو إلا أركا مرايد وحربا مركا وحدين وتصورنا هاي ده أنا مش كينا وإليه وحصل وسمي مدن الله ما هيو عبد عمر روح وصاحب كوانا قرانك هي every day اللي تشوفه هاي العوني إنك تو قلك هلا معي أفرح إنه كوميونيتيز كشيء لكن وحن آدي آد وحما هي وحيا بها يعني كده عيا ما أنت ماشان إن رمتينا فيلم مايو وذاك إنك وانا فري بروفيسور كاسد ولا هامر كدوتو والد ولبنو كشقيني سيدو ومهيسا قاروح اكو تران ولي قد بدل مركا هدي اسو كوبتو ابا سوماليات ماركتي يعني جوابتو وحايتاي مركا ما دنبيغا ما اني قلين او دنبي اني قلين بالاقو قاضي مستسيحون بالاقو نغمي اذا سو كوبية بعداما ابايال كلا اما هويوين كلا اي قد كجران دنبيغا المي قلين دنبي لوغن هو دنبي هو بلاك ميل لو ديغا ماشا ولو ما سبتي عمل وما سبتات سيدي على الاركيستو او حتى حبلي هي حلي مركه الانترفيو دي مش لقى اخري لح شير بك على حلين مركه هو انا اركته وحلاله ولا سكي لا وحن حكم قود احسن هذا واغرتي اديت بو ماسنتahay مادام قادتكو اي ادو بوخان او قويسسكي دباتوينكا كو دحاي اي سو غليان يعني وحن جلان لها ان اسرائيو وحا قدك كو جره هويه سومااليد او هويوينكا دباتوينكا اي كو دحداي ku dhaceen ay kamida marka may maqashaa oo hoodan la yiraahdo oo degan magaalada Bristol hoodan walaal soo dhaw ku soo dhaw barnaamijka aad codkaada kor u qaadaya maxaad ku biirilan barnaamijka walaal assalaamu alaykum dhamaantiin wa alaykum assalaam wa rahmatullah walaal waxaan kaaga waramayaa maxkamadda sida ay u dhacday dhibaatooyinka soo gaadhay walaal 28 keedii abril bay maxkamaddu istaarantay anigu siiba hooyo Soomaaliyeed ama mid kamida dhashay baan ahay inan kayga 15 meter ayuu guriga soo gadi baali jiray oo inaad tunaaskeeda ka sheegtay asagu naaskiisa ka sheegay 15 meter ka wuxuu dhamaan sidaa u galay booliis baa soo galay guriga iyadii baa qaadtay way ay ayday markay ayday waxay guurayeen buu yiri maxay heday meed gashaa meesha maya ka bax waan ka baxay dugna uguma noqon buu yiri marka hantan 15 meter tii oo wax cadayn aan lahayn oo wax qasbiyaani meeshii jirin oo wuxuu ku sameeyaan jirin ayay intii raadsan 7 sano iyo bad la hadalay kasta xaqiiq kumaantila wax ma hayay cadayna oo ay fadana oo kugu qaaday laakiin 7 sano iyo bad banki si community Soomaaliyeed oo iska ay garab taageen ka Cabdi Umar la yiraahay inka qalif la yiraahay iyo labayn oo kala dhacday mooyey maanaanay sin inamadaasina maalin maalin bimbeen soo xaleeri jiray dumar soocan oo khaasaban u hayn cidna caawisa maanaan haysin tadii minka intii TV-ga soo fariisteen walaalo gaalada garab siinaya oo caruurtayadii dambigii ayagoo qabin sabooday gaaladii ayaa naga soo baxday TV jimcihii maxkamadda kala dhacayseen oo nimay marka ayaan daramiyaan ahayn Soomaalida caruurta xadgooda ku faraxsan sabooday ayagoo wax la wadayn xaq darro weyn oo weyn baan ugu dhacday walaal maasan tahay hodanay walaal waxa ay tahay sida barnaamijkeenaba hor dhiciisaad ka dareemaysay dhibaatooyinka waa dhibaato ku dhacday guud ahaan umada Soomaaliyeed yaani marka waa inaan u danqanaa oo aan garab istaagnaa qoysaska dhibaatooyinka ay ku dhaceen isla markaasna ka jaalid ahaan aan u midownaa sidii dhibaatooyinkan oo kale aanay dib dambe ugu dhici lahayn marka aad iyo aad waad maasan tahay Dr. Hassan waa dareemaysaa xanuunka ay leedahay arintani dhibaatooyinka waxay ku soo dhacaysaa kala daasanaanta aad sheegtay maxaa inta ku dirileed horta Fay Bristol Abdi iyo Amina iyo Aisha iyo hodan ugu dambeeyay horta aad aad maasantiin waayo picture-ka qaladka oo media aan ka helnay markii horena waan ka shakinay oo media soo wax u sheegan anagu nidaam u shuntahay iyo xaqiiqada aad noo siideen waa aad u kala duwan tahay aad aan u maasantiin ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dhibaatada in soo gaartay oo ilaahay burcad mariyo anagoo Soomaaliyeena soo wada gaartay waalidaan wada nahay carruurta dhamaanteen waalid waxaan u nahay waalid kaliigin ma aha sida gabadha adeerka ah ee loo yiraahdo
وأذن كان إن سبورت جريننا وبرنامج كان ساس وقدم ليه لكن الجيدة وحيتها وحونا تسو سومالي إني كلا دات سنتها وعد تسو تاجس اسم جرين وحو فلنتير أو إن اسم جرين هذا عبد عمر يرجل جوات أو نباتر أنت اللي أكتها بقى دش أولي كرين أيات كهذا شيء لكن هدي أي خنتا لا لا عضو كوميونيتي الصومالي ده أو يو كي دجن أي عبتس إذن لو ذاك أو كل جن أي كلام رم أهنتي وحد دريمي سا هدي أي جير لهايان الصومالي ده ما لوجه جاجو أو كونسل أي الصومالي ده لا ده هاي وحيل حاله هايان حفيسيو كريقان نيال أو أرنتاس كبحة أو دعوة أي سوغر دول جوجا لا صعدة سوبرفايز جراية وحي عدالة دي وحي عدالة دراء هين نوت كاكاتا ستاقة أدبا ما سنتهاي وحن جعلان لامر كان شيخ عثمان سولي ومرسيه الرئيسي عن ورئيسي لا يشي لعدوين كان وكلاء لباتوين كان يوحى أي كقبت دينت إسلامكو سيدالي سو قرب استاقرة غويسسكا صوماليا دا إيو وليبا درينكا إيو دوغا كاقا دان جاليدا صوماليا دا أيا إنوسا سعودا لكن سوحا آن كوهر مريا أمو محمد وقتك تلافنكو كجرتا أمو محمد مين مغشا ولال وانكم أغلى السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام برامج كديا الله سعودتي محا تالا يتو سالة وتقدرتني ساولال وأكون مغلا إن السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وحن كنت أدرى يا مركو وهو الرئيس لبعتين كدلك سوى ما لسوى قاري قفك قاري وقاري كبعد وحن لي هاي إلهي هلا قعب صدو إن قفك استصل قال إلهي رأي لك معها إن لحوه إن لغضو إن متقانا نفتي صلى داوعه annaga muslim hadaan lahayna waxa xun waa inaan gacanta mid ku qabano hooyoyinka ilmahooda hadii ayna dambi lahayn waxaan leeyahay ilaahay ha ma taqana xaqooda banaanka u soo dhigo haday dambigaas ay leeyihiin hooyoyinka ilaahay ha ka cabsadaano xaqaha ka hadlaano oo ilmay leeyihiin ilmahan kale ha u damqadaano waxaan leeyahay aabayaasha Soomaaliyeed ilaahay ka cabsada Soomaaliya maanta haday nabad ahaan lahayd awlaadeena saaskuma aysan dhacdeen I blame the men Somali men waxaan xaq ma aha war ilaahay ka cabsada dhul gaala ma garan karno ma ogaan karno waxa ka jira reality marka laga hadlana system aan jiro in maxkamada waana in register lagu sameeyay 1990 aan imid UK aniga waxaan xasuustaa in adeerkayo gabar xoogay waxa la sheegay inuu gabadhi xoogin dawladdu way soo daayeen laba sano intaan la gaarin shan qof oo kale u xoogay 18 sano jeelka ku xirnaa inta qalla runtu waxay tahay iska ma xukumeysa maxkamada waxaan ka fiirsanaa sawirada ciyaalka ayagoo lacag bixinaya aniga UK aan ku dhaqnaa wax badan waana garanayaa waxa ka socdo hooyoyinka iyo aabayaasha is inta tiraya aabayaashana ilmahooda ha u shaqeeyaan hooyoyinkana caruurtooda wadamada islaamka ha la yimaadaan aad bal maasan tahay waxaan u soo laabanayaa marka sheekh Ismaaciil Usuuli oo marsi hore isay aan barnaamijkan ka wareystay isla markaasna waxa aan weydiyay diinta islaamku maxay ka qabtaa dhaqamada noocaan oo kala idinbiyadan lagu soo eedeeyay dhalinyarada sidee baa la sii yaani qoysaska Soomaaliyeed la isu garab istaagi kara waxaana wareysigi u dhacay sida tan isaga ka jawaabaya sheekh Ismaaciil Usuuli aad iyo aad u maasan tahay waqtigaaga qaaliga aad noogu tabarucday barnaamijkan inaad naga qayb qaadato 13 dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa magaalada Bristol ee maxkamada ay ku heshay dambiye kala duwan oo ay ka mid yihiin xad gudubyo loo geystay dumar sida kufsi iyo farxumeyn iyo ka ganacsiga daroogada iyadoo lagu xukumay xabsiyo kala duwan oo aad yaani waqtiyadu kala duwan yihiin saameyna ku yeelanaysa mustaqbalkooda waa dhacdo xanuun badan oo aan la qaybsanayno waalidiinta iyo qoysaskii runtii ay ka dhasheen marka arinta noocaas oo kala ah diinta islaamku maxay ka qabtaa dambiyada noocaas iyo kala sideysa loo hortay karaa kula taay ha bismillaah wa salaatu wa salaam ala sayidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam akhi salim wa mahsan tahay adii bahdi university ma markasta barnaamijyada diinta dadku way aqilinta ah in wax wanaagsan aadi aad ilaahay miisaanka xasanata dhamaantina masar haqiqatan akhi diinta islaamku waxay kaga duwan tahay diimaha kale ama qawaaniinta kale wadciiga markasta markii la eego islaamku wuxuu ka hadlaa jireemada intay dhicin ayuu ka ayuu waqay ka hortagu u sameeyay markay dhacdana daawo u helaa بينما ان ديانات كان كلام مقانين كان كلام ديمك مركو دعه قفقه عقابتي سي اما مركاسه ما هي عقابته نوع من الحكمتها علاج كان مداوله كمتاه
العقابة لكن إسلامك ساسمها زنا دو حارنتمي إسلامك حكولي أركتلي دو حارنتمي مركوها أركن سيزين ولا تقربوا زنا سادرة دو حركة لكن هذا مركب دين بيقول دعو إسلامك دين بيسكر دعي أو أحد مجر مسؤولي كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيتي النبي عليه الصلاة والسلام مسؤولي وحاجرته مد وذرات وذكر أنك مسؤولي إقادة مد قارة مد قارك وحكول عسى لبدا وارد فالرجل راعي في بيت أهلي أباه كو أدن هوي ده سوى كله مسؤولي ده سوى ضرفي كيه معايا لي واحد مودا عرور تاني إن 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 إن, إن تربية حق أخلاق ده معايا لي دنيب دنوب دنبين هذا الشيء جاي سدح يتمكن دارني يرو أي قلان دنبين سهل ما هو دنبين أخلاقي ما قفك كلية وحلاقي أبا إن قفك أصوح حتى الدين قال إنه هدو أخلاق ذكر السنين وكل عكر مركا أخلاق ذي إن لقى جابي والدينتي وعنق وأن لقته وبرئ إنه مراقب الله يه إنها إله إلا الله وحونك سول ذلك قال هذا حركة ذات بدن وقال هذا أخلاق ذا الله حكريبس بنت هذا أخلاق ذا كمتهاي إنه قال بين شيء يقول يا أديدي دين دين دي اسمها كلية أخلاق ذا أديدي إنه رنت قوشة هذا جاء مركا الماء إنه رنت لبرو صدق لبرو إن لبرو أخلاق ذا تذا ونكسن إن وحواس أكل ذن ولا ذلك لورجر أيان أن سوجي ذني مال عامدها الروح وحلاقوله إن الماء بنون لبوفنا عمل حفظ القرآن ما يقدر جسوا قار أفر جسوا قار كلية أنا ذهن أخلاق لقولين عصا معنى إنه حنيها حفظه لكن لقولين عوضه عنه كان حامل ككتاب كإنه وحي ولذلك حتى ولذا والله جاي وقار القرآن كحفظ حتى أن يكون جرام يقان أن يكون جرام لكن القرآن كحفظ جود وكعلي ويدم بقلب مرك إن ساس وكل واحد لو شيء ومهم مسؤولين مرك لبده وارد أرضي جامعة دقينا وجامعة دقينا رشاد أخوه نكسنا أخوه نكسنا اللي مرك إن وحاسودن مرك أخلاق ذا جانب كاسون وعنو كاس وأخلاق ذا دو كل سنة هاي وأن أنت لا العذر ككتل على وي مرك إسلام ك أخلاق أيو أدو إلى ليا أخلاق لاس إن حيوك صارنو حتى مستقبل كبري فسهاد بدن كهرتجيز مسؤول كاس ورباهين تمرك أي أنتن كهاد ليس وحاي شكتي سد حي توان دليرة الصومالية ما قاع الصومالية يستمع شيء مرك الصومالي بدن بعد جمود كبريتن مرك مسؤولية دا جاليد الصومالية جودهان ودن كبريتن جارهانا مجال هذا بريستول كسران إن دليرة الصومالية دائرة أه لجو أوابي رقمدة ونعكسن لجنا إلى لي إن الدنيا نوع عنو كلا خد عن محاكم إذا نعم ومهم أنت جاليد مسؤولية لبعض عن صور ومسؤولية وحياة جاليد بلشدة الإنسان ابن بيئتي وبيئة جاليد سيد قصة أشك تبرت عامهن قاس أهن هير بريستون قاسة تقولوا حق سبحة قولوا ذي كومونتيات فرتين كومونتي فرتين سومالي قال العكس وقال الحين يوث كلاما سمينينا لأن يرى ذمي تقول تكتو حال العكس تحسنوا أسا يسألون صدي إلهي وقول حسابتنا قال إينا بالذات مجال بريستون والو حسابتنا كوميونتي اش كفرنا والهين او توبكينا معايا لو وخي قبتين وقبوين وخي او تلقلن وضيعن ان اما حكو ضيعان ان العكس قاتين اما حكو ضيعان مسؤولي درو ولذلك مسؤولي كيين بري وقادان كوميونتي اش ان مت كلا جاليد الصوماليه ان مرق قاركود وحيابها الى لنا وحو اسلام ك الصوماليين اسلام ك وين دينبي اسلام ك او دينبي كو اه معايا مركي حد يراهن قولده اذاعها يراهن نين صوماليه وي قف كستو حق قلبك سو قال اني مسلم وصومالي اسلام كو حبارسانين صوماليات كريستيان مسلم وصومالي من الهلال ان هدو جيران ووحير استاذ دلاده نيك صومال مركي لشيك اسلام كل ما انا مركا هدفك او شيغان بو سيده شرعيه هاجرت وحيد اني قريان قف جنسيتي سي وحي لكن اني صومالي يراهن ارنتاس قولوينك شرعيا قانده اي قانون كده يو قصد ارنت سنه كهلن ايت اني مخي وعدين لكن انا وحنا قوسين ان صومالين وحناقين اورت اسلاميه او حناقنا صومالين إني متعس مركز سكني صومالنا قنيسة لكن للأسف صومالين وحلاقي يا بهذا قارن جميدة إني حتى صومالين ماذا وحناقين ما دام صومالين قبلي إنك إكلت دقين إيه في ريان سدح حكم إم قبلي كسو جدا أمر هيره ورشين وضعيفني من مركز نقصان وي أنت عرفت أصلها هذيك وهدي برسل ده تاس دقيهين ووقفن أنت وي إسلام كديم قال قال بصرف النظر عن جنسيته وياه وشويه إنه تاس كغير هذا وإحنا قبته أيام مسؤولية إته مسؤولية كلا وحكوري ساسيده كلا مهم إته تلفزيون هذا وصوماليا تكبحة إن وحيكون مش قصي هين دوت يو برنامج أو سياسة ودت إسقدرة يو دبلت كوركينا يو قارم حيكون مش قصين فيلم أجنبي يسوي ترجمين أو أخلاق ذا نفسه عن كقيم قادنين وحصلنا أسبابه وحوي بر إلى هوي دينا يو وآه منو جاسو حصل أرك فسقها كانوا حو أركي خيره إسقدرة دكان أصلاً وهو مشغول وذلك وحاجيب أنا اكتشافي مركي كهلا يان دت كدين بيجي كصومين قبلها أي فرحوا ميان ودأدو ظاهرة الله تصومالكم مجرتو محاكينا صفات الصومال كوجب محايا لي بيأذو ذيك الأرض فيه نيكا أخلاق ذي إسلام مكدس محاكو ليسان والبا صومال ذيك إلالي قال هذا وقوبانا كدو معمر كدو مو قابل قاشي حمي دين ساس ما قبت دين بوي إسلام
أما قال قصمي أما مسلم قصمي لكن مركي أركان إن دتك قبلات دتك الجيسناية عقل جواه وحسي إن سومالا كلفوا قاعدين قبل سومالا كلفوا قاعدين لكن أنا كم فيرني دين بيجالن ودين بإسلام كدين بقاه مسؤولية دتك أصلا قاضي وأقرتي بعد ذا أنت أنا إدعين كهر وربعين تودن كبرتنا وح أيضنا أي باهسي أو الغضة بعي إن دلنا يرى سوماليات كارهان قبلوا أي كتكان ودن كانوا يكبرين كوحا كده قلم ودن كسوريا أيس مركا إن عنا إن يعني دلنا يرى سوماليات لقيها له ضد نوع أو يعني حق جرنمة دي يدقى الله دي أتقي إيه وحتى أولي بقان قان قارين لدوف صدي لنا عكلنا نقام هذا النوع عنو كلا دمبيه ووين كا ودن كان أقلقهان أنا وراكسين سيد أذ شكتي إن لقيها له بده سير نوع إسكو سهر جيدة ما حي كلتها ما وتاس وحتى فشل أو إن عرورتين أتربيين ولذلك فشل كهذا وحقق يبقينا أسبابته حكمي العلماء ده وحكمي ده ذاتك علماء ده المها والعامة ده وحكده وهذا وحنا كهذا لي كو إني ألعب بين بوفين القرآن كحفظي أدات حديث كحفظي ترتنا لقبتي لابا حديثة بع ولذلك هدنا أركي سنين أو شيق أو قرآن ما حفظ سنة أمر ولا وداد أن ليا وقرآن كحفظ هدنا أخلاق ولا قصو دعوونا الله دين وقبل العوي واللي كان الولي أخلاق ذا دي مثال كسوعة عتبر ولذلك قال هذا حياه إنه في عم حتى المهن يكون حد جاي سي بأرى لقصو كنترول أرتو بولس وعليه نك أخلاق دي سمعتها وحطها دين بمهور ريفرنس جيز دين بمهور وقال سي أربيجي الله وح الله يسمعين إنه سوقاته ولاد ذي نمرك حلقة روا إنك إلمها مع العملها مع عملها دقاية إن أنت الله أخلاق الله صرت لفير معايل فاقد وشيء لا يعطي هذا القرآن ولاد كحفظ سنية هاي ومع العمد إلمين وأخلاق ذي وجود بناء أخلاق له فعله درن ودرن وحوار فعلك أخلاق له ساس درات ذي حلينا مرك إن أنت ولاد ذي نمرك عنق المرك عنق إنه أخلاق الله قدسن وحن جهاد هن وجهاد وحتى والدين تيسو ربان وجهاد ودا جوك وقبلونته وبرشتك مرك وتدين وشكله wa amarka ma halkaas waxa aan leeyahay marka anaga wadaadkeen waran lahayn wa ina qirna ama saxna hada waxaan ku aan ku dhacnay ina ilmihi tarbiyad akhlaaq ah de qarna ay fasaad ku dhacay qar halkaas aadan laba arna is qabanin khala tarbiyada jirma ugu dambeyntii dhalinyarada in kasto dhalinyaro yar yar ay yihiin oo da'yar hadana waa dad qaan gaar ah marka diinta islaamkuna waxa aan ka baranay in qofka hadii uu dambi ku dhaco oo ka toobo keeno in Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka caafinayo marka dhinaca adigu ka fiirinaya inay Allah subhanahu wa ta'ala ay u laabtaan oo dambiyada noocaas ay ka laabtaan maadaama dambiyo waaweyn oo Allah xaqiisa diinta islaamka ku banaaneen ay tahay dhinaca kalena sumcadoodii iyo mujtamaacoodii inay dib u dhisaan adoo ka fiirinaya maxaad kula talinayaa markaas naxam waxaan ku talinaa marka hore nabiga kaleey salaasna hadiis uu kullu ibn aadam khata' wa khayru khata' in tawab waxaan dad bin qaf wa ka dhaca walaalika hadda waxaan la weyn dambiga ay galeen laakin ilmaha maanta inuu baahay maanta aad inuu baahayeen qafkaas ay galeen macnaha in lagu gooyo ma waalidintu waxa leeyahay jarina dambiga qofku wa ka dhaca laakin in lagu kaalmeeyo oo xabsiida lagu boqdo oo tarbiyada la sameeyo ilmaha kalena hadda aan ka afriisano ay her bristol waa inay community-yashu ay afriistaan ayn qalal inay dhahan لو شيء إلهي توبدو أقبله إلهي توبدو أقبله ما أنا معنى هذا إن مجتمعنا اللي كان قائم معها قفا كل عي قارقود وحل شيء يا سيسي بقلي كوجا لنا اللي حتى سيدي وربعين تقارقود شيء جيس وحاسم حتى إن حد حبسيه تقنو قالوا يكون منتاشي علماء إن حرير يشان علماء نفط والله إن صباح سكون حيا لي ماشي كسر اسمه أخلاق هذا وحبسي مالي كوجران يمكن وارجي قف كاس وحن قبا حدي هدي لو داي لكن لو لو جرب بريو صباح حبسك دمبي غاز دمك خلا اي مال ان قرب استاغو اوبدكا خيلغا فرحده هدي وحنا اكسن كينا يا خيلغا دبك انت دبك ان قرب استاغو ان اسكو دوبن ان حبسك او توقنا اكو كلا ان سو اوغانا ان سبارنا ان كهدلنا دمبي مخو دعمنا وخ دعوي حدث دعوي لكن سدي اي او بدبالنا هين لو شيغ الماس ان الهي توبه اقبلاي توبه اقبلاي مورال كو سي اسكو ديبن هدو دمبي كلا اي وسي غلين أنا إن أصحن أنت علمهن صحنة وحن لاي أنا جن أصحنه هذي أنا جا أكو مقايدها كلفة فدينه وقول هبل يقبل هبل وكم مقاي مقاي هالكاس فديه علمه تربيته المسيح كرم حاد عي أصلاً مال كلو فريستورة سنة وحقي هذا مجتمعي نصانية مركز صبوي كم تهاي مركز توبدي له وقبله قلت قادعة إن قرب استعان كوا حبسيد كوجر يكون وكلا إذا مركزنا أن نسكتوا من إلهي فرج وكيني إن شاء الله أدي يا بوسدا جزاك الله خير الله سبحانه وتعالى غيره وبدرت غالي aad buu maasay hay sheekh usuli sida wanaagsan uu u sharaxay doorka diinta islaamku ay dhacdooyinkan oo kale ay ku leedahay iyo waliba waxyaabaha la gudboon mujtamaaca dabcan waxa aad looga dhawaajiyay dayacada ka jirta xagga jaaliyada Soomaaliyeed masuuliyadda ka saaran xataa hoyooyinkii dhibaatooyinkii ku dhaceen oo soo hadlayna ay sheegeen in community-ga in badan oo kamid aan isgarab istaagin marka waxaan jeclaan lahaa Cabdi Cumar hadii uu ku jiro qadka oo dhinaca Skype-ka ah inaan wax ka weydiiyo maxaa sababay in Bristol Soomaalida ku dhaqan
إن مجتمع عسي أي أمي دوبان لباتوين كان أو أي كهرتغان وما حي أدرين عسي ديكا إمانيسا ما داما أدقى أدلو أماني كسوكو قودهان جاليدا سي هرجوغياشو دا إن يعني دادال كاس أد موجيسي محاكينا إن كالغيب سنانتا لكن جاليدا إحدى دا أدرورتا أحدي أنا كهالله وحوي مركز جاليدا لعنانتا عنانتا وان لي هاي وحوي عنانتا ولي بانيقا وغرين هيا een jaliyadeen waxaad moodaa waa run in dadka qaar ma wada qaban karaan wixii macluum caqabado badan ba hortaagan jaliyada Soomaalida dan iyo guudol kaasiyo waxaan nahay jaliyada ugu faraha badan maanta ee dadka madawga in Bristol ku nool arurtaydu waa arurta iskuulada madawga ugu badan waxa ka badan oo kaliya arurta calaamada ka badan heerka waxbarashadoodu lama mid ah heerka kale in inta waa la qeylinayay waana laga hadliyay waana run waxaan u baahanahay waxyaalaha ee caqabadaha hortaagan codku bini aadamka horta hadaan urursanayn yani in la fahmo in ay anaga mas'uuliyadii bulshada naga saaran tahay haday tahay bulshada Soomaaliyeed iyo haday tahay bulshada aynu la noolnahay sida uu sheekhu ka dhawaajiyay ya dadka aynu la noolnahay taa mas'uuliyad baa naga saaran hadaba sidee baynu mas'uuliyadeenii ma ka soo baxnay waajibaadke nooca ma ayna saaran waya gelinta baa inaga maqan hadaan soo noqdo gaar ahaan arurta marka laga hadlo dirinaca arurta waxa weeyaan in wacyigelintu ma aha oo kaliya masaajidka wax badan baa loo qabtaa quraanka baa la baraa laakiin dariiqa ka taagan in loo yimaado oo la soo baxo oo la iska kaashado hadaba anigu su'aashan isweydiyo in mar walba dadku weydiyo waxa weeyaan inaga oo qof walba uu xor u yahay ee fikirkiisa siyaasiga ama in arrimihiisa gaarka ah wato haddana danta guud dan baa inaga dhaxaysa danta guud in laga shaqeeyo waana taa aan mar walba u baahan in laga duuto taasina waxa u baahan tahay in culimadii in kariyaqaanadii in macallimiintii odayaashii cid walba isku keeno Cabdi Cumar aad iyo aad u mahadsantahay runtii si wanaagsan ayaa u dhigtay waan ku soo laaban doonaa hadii waqtigu ii saamaxo waxa aan haatan u soo laabanaya garyaqaanada oo aan leeyahay hooyooyinka qaarkood waxa ay ka hadleen dhibaatooyin marka dib ugu laabanayno yacni maaratay laakiin dhibaatadan ka dhalan karta hadda dhalinyaradii waa la xukumay xabsiga ayaa loo diray saameynta ay ku yeelanayso mustaqbalkooda maxaa ay tahay hadii birr xabsiga ay dhameystaan oo kaleeto maxaa la gudboon maxaa horyaalo dariiqooyin ama jaranjarooyin nooce ah ayay marayaan waad mahadsan tahay walaalkay intaan su'aashaada ka jawaabin marka hore waxaan aad ugu mahadcelinayaa Umu Maxamed oo run ahaantii yacni qofka markuu dhibka ku dhaco oo maata dhibka qofku saameynayo ay tahay sida uu dareemayso iyo qofka banaanka ka taagan sida uu arko mar walba way kala duwan tahay labadooda fikrad Umu Maxamed sida ay sheegtay waxa tahay Soomaali hadaynu nahay hadii qofkii uu dambigii uu xaqiiqiyan galay oo maarata maxkamadii ay xukuntay oo lagu cadeeyay dambiga waa hadii uu dambigii galay lagu cadeeyay dan waxa la rabaa jaaliyad ahaan in aan qarano dambigaas waa in aan dhahnaa maarata wixii go'ay dhaceen qofkii dambigii uu galay laakiin hadda maxaa laga qaban karaa yacni sidee maarata qofkaas familkiisii ama ehelkiisii loo garab istaagi karaa sidaas qofkii markuu xabsiga soo dhameysto oo maarata waqtiga lagu xukumay yacni loo garab istaagi karaa taas waan ku raacsanahay laakiin sidoo kale waa inaan maaragta aan qarinaa dambigii oo aanu dhahnaa maaragta wax la yiraahdo morality baa jira morally qofka marka uu dambi galo ma ahan inaad 120 aad excuses aad u sameysid ma waa hadduu dambigii galay waa inaad tiraahdaa qofkan dambigii waad gashay maaragta wixii way dhaceen maxaan hadda aan ka qabanaa marka Umu Maxamed iyo Sheekha sida ay sheegeenba maareeyta in qofka Soomaali uu yahay dartiis ma ahan inaanu difaacnaa haduu dambi galay haduu san galin yani waxa la yiraahdo miscarriage of justice way dhacaan waxa jirta qof lagu xukumaa la xabsi daa'in ah dambi uu san waligiis ay san galin ma dhahayo ma dhacdo mafahan laakiin qofka yani sharciga wadankan hadii aad aaminsan tahay waxay tahay hadii maxkamad lagu keeno qaaliba jooga juri baa jooga oo maareeyta dad adiga kula mid ah oo maareeyta dacwad dhageysan marka ay xabsiga dhameystaan oo kale meelaha jaranjarooyinka ay marayaan xabsiga markay dhameystaan dadka lagu xukuma dambiyada wiilashan lagu xukumay oo kaleeto waxa xabsiga markii laga soo daayo waxa jiraahday wax la yiraahdo sex offenders register oo ah diiwaangelin la diiwaangelinayo dadka dambiyada noocyadaas oo kufsiga oo kale tusaale ahaan ama ganacsiga caruurta laga ganacsado ama qaybinta la qaybiyo waxyaabaha sawirada caruurta ku saabsan waxyaabahaas oo dhan ah in la galiyo baa jira register kaas marka dadka la gelinayo 3 maalmood kadib markay xabsiga ka soo baxaan waa in ay
البوليس كتجان ماشي إدقين registration إس كسم يعني مركا البوليس كمر وبلس على قف كسحبس على جس ودينا يعني قف كمرك الحكومة محكمة ده بقى إيش يجس البوليس كمرت قف كات الحكومة سيدو كله حدي قف كس مركا حبس اللي جس وداعي وحوس الشيء جا إن حبس جات يو probation service كقيب تقابل سان قف كس مركا أنتي supervision كله جس ما ينايو كر إلى أنتي قف كس قابل سان مركا حدي مارت registration كمرك اللي وقلنا يدبع على غربة مجا عادي وعلى غربة address لا ده وان جوجا وعلى غربة وقت قاعد على national insurance number حدي أد مجا عادي أدربت إنك بدش وين أتشيك تا سيدو كله وين أتشيك تا وش information إكو سابتن بس برد عدل هذا هاي أو كله تو مرك هذي أذا نسكر جسكر يدين تاس على جاي بعدين بكلينا تقشع حبس يقول لك وقول عليه مرك سؤال كله تو الويدية أنتو البرنامج قبل هذا بعوي حيهات إلا ينتبه كدرة ساعة ديوان قلين تاس أم registration كات إلا ينتبه كدرة ساعة تاس وحي كل حرنت هاي دم بيجا عد قشع أنت لقو حكومة وقت لقو حكومة سو كسر قط قط لقو حكومة صدم بلاد أما أنت كبدن أنت نلشي سكر لما بكدرة يا registration كات قط كي لقو حكومة صدم بلاد يا وحي كير وتمان سنة لكن هدو قف كاس داء ديسا إكاير تاس ديري تمان سنة وحو ديوان كاس كدو لايا جرايا إلا إشان سنة قف كي لغو حكومة لح بلاد يوح إكاير واتدبا سنة هدو كاير هاس ديري تمان جر وحو كدو لايا ديوان كاس مارتا سنة نسكيس وحا وقتها قف كي مارتا عن حبس لغو حكومة لكن دقنين أما كوشين لاسيا وحو كدو لايا ديوان كاس مدلبا سنة aan waxa uu weydiisay sidee bay u saameynaysaa qofkaas marka uu maarta uu ka soo baxo mustaqbalkiisa binaanta siyaabo kala duwan bay u saameynaysaa waxa kamid ah shaqo raadinta oo kale taba kamid ah in marka qofka laga soo daayo xabsiga in booliska waxa ay maarta information siinayaan oo kale tusaale ahaan iskuulada waxay siinayaan iskuulada dhan maaha macallimiinta dhan maaha only macallinka haysta ama head teacherka ah bay siinayaan waxay siinayaan ay u sheegayaan qofkaas inuu dambi u soo galay maareeyta iskuulada ba kamid sidan hore u soo sheegay waxa u sheegayaan dhaqaatiirta waxa u sheegayaan sport club waxa u sheegayaan dadka guriyaha iskala darta gurigaad ka kreesato kale to sidoo kale waxa sameeyneysa marka jaq raadinayso oo dambigaas wuxuu ka soo baxaya marka wax la yiraado jaq lagu sameeyo qofka inuu criminal sameeyo siiba qofka markuu rabo qof dhalinyarada inuu la shaqeeyo ama caruurta uu la shaqeeyo kale to hadii aan ku yidii marka waxa laga yaabaa markay dib ugu soo laabayaan qoysaskooda in caruur yar yana ay la dhashan ay joogan taasoo kale to in qoysku ay dib ugu soo laabtaan ma laga wardiinayaa ila tirkeed wal dabcan waa laga haynayaa hadii qofkas yani waxa jira wax la yiraahdo rehabilitation dhaqan celin tan ma sida Soomaalida u yaqaanin Soomaaliya loo diray taas dhaqan celin ma aha qofka markuu xabsiga ku jiro damiyadaas kale waxa loo offer gareeyaa serviceada xabsiga lagu offer gareeyaa waxa kamid rehabilitation kale to rehabilitation kaas waxa kamid qofkas oo la baraya behavior kiisa ama falka uu ku kacay in la fahansiyo dhibaatada ay keentay baa kamid marka hadii marka uu qofkaas programkaas uu soo maro wali dadka meesha jooga ay u arkaan qofkaas at risk inuu yahay qatar inuu ku jiro qatar ma yeyno qatar geysanayo uu yahay wax laga yaaba markaas in maanta social service ka la wargeliyo kala ka soo qad hadduu dhawayday baan ku noqonayaa guriga hooyana ay joogan shan caruur oo kale to social service ku wax laga yaaba assessment inay sameeyo ay biiriyaan inuu dadka guriga jooga dibaato ay go imaan karto oo kale to balaya marka waxyaabo badan ba la fiirinaya waa garta telefoonka uu soo laabo doona laakiin xasan ayaan jeclaan lahaa inaan siiyo waxa laga dhawaajiyay kala dadsanaan jaaliida Soomaaliyeed duurki looga baahnaa inaan qaadan waxaan ognahay dalkii Soomaaliya kala qaybsanaan inay jirto xagga siyaasada burburka dheerna ay keentay in dadkii Soomaaliyeed aan mideysineyn oo aragtidoodii iyo xoogoodii muruqoodii aan mideyneyn marka burburkaas iyo kala qaybsanaanta ka jirta gudaha Soomaaliya ma islaadahay waxay saameyn ku yeelatay qurbaha dadkii joogay hadduu iska wacdahay maarta runtii haddii Soomaalida maanta ay midaysnaan lahayd sida macnaha jaaliidaha kale laga tiri badan yahay ay u qabaan Asian cancer qabaan maarta ama qolo kamid ah xataa haddii Hindi noqoto haddii Pakistani noqoto Bangladesh ka masan oo kama kad fiido anigu waxay qaarkood aan la kulmay ugu yiraahdeen xabsiyada dhalinyarada ku jirta waxaan u sameynaa howlo badan oo volunteer ah oo ama wacdi gelintaas ama say ay xataa xabsiga nolosha xabsiga ma aha sahal ma ogsoon tahay برنامج وجرا حبس بوليس فائده بدن او قفكه كجرا او واخ كبرن كرو اما وخبرشه اما سكيلز اما حرفه او كهلي كرو ايدو سيده اي شيرت ما زهرنا اي لا صوت قفكي ان لا جي غريو دقنكيسي هور ان قفكان كسو نكون كاري ان كلا اي سوسايتي لو ديباته كلا او غارسيس غيسن كاري ان كلا دا واخا كسوبخان كان دكتور فيعن سيا قفكان انتو حبسي كجرو وحو موجي رقم وناسن إيه مسؤوليات إيو حتى حبسين لا يرى لا يرى حبسين لا يرى رخصة دشوع فيها دعكتها على كل حال صوماليدا
إن أي كلادات سنتها سيدا حتى عبد عمر أوشيا وهذا الرمل آه مرك أنا وحن قبلها سو ما لدى هؤلاء قط لعذان لعذ أي كبرقاتها هدي سؤال كلا تعال حرتك ويديو هدي أنا سكيلو إنه ما دام أن ضل كان كنور نهاي لونا بها هي مجتمع عن إن غيب كان نغنو أن حوج صارنو هرمر كنا أوبت كنا يو مجتمع هان أن كنور لاي إن سكيلو إنه كلا غيب سنان سومالي كجرت أن حوج صارنو ماش أن كنور نهاي أوبت كنا إيك ورقب كذا يسدي أن مجتمع عن وقيب قادم لا حمان ترى وقف قادم لين تام جارك رأي كلا ترى سومالي هان فكرد عبديري وما عبد عمر سومير معنا سكيلو إنه حبها سياسة هان كل دونه لكن هل كان دقن هاي هل مر علينا أو سومالي هذا كاس أن كشقينه أو أن سميسونه إدنه تاجن أو نمثش أو لنكستع لنكستع معنا أضم مثلاً تيقظ تلفون كيا واحد كجرا هو يحلمه أو كم إذا qoysaska dhibaatooyinka ay soo gaareen caruurteedana la xiray marka may maqashay xaalay ma walaal halo salaam aleekum wa aleekum salaam raxmatullah walaal anigu soo dhow walaal barnaamijka ku soo dhow wixii talaayo tusaalooyin aad kaga qayb qaadanaysid ay walaal waa ku dhowahay nagu dhoyinka la xiray kamid maahi laakiin hooyo kale oo London joogtaan ay raayigeyga ayaan rabaa inaan ka dhiibto ma fahan waa taa waxa xunahay inaan si qalada aan u sheegno marka taasna raali baan ka raali gelinayna marka taas horta way salaamayaa 14,000 adiga iyo professorka iyo maxay gabadha wariyaha gabadha looyarada horta waan ka xumahay ummada maxay to dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed oo dhibaatada marka qaanna saameynta xanuunka badan leh ay ku dhacday ma fahan waa gartay ilaahayna waxaan uga baryaynaa wixii aan xaq qabin oo dhibaatadaas aan geysan ilaahay inuu si sahlan uga fududeeyo aamiin waxaan u kala qaadayaan arintan ka hadlaya saddex qaybood horta qaybta koowaad waxaan ka hadlayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka hadlayo maxay tahay maxay tahay oo leeyahay waa kala inaan kala daasanahay maanta inaan ka hadalno maana inaan kala daasanahay horaan u ogeyn inaan kala daasanahay maahayna inaan baabannahay kow marka koowaad waxaan oran lahaa Bristol oo marka la shirarka la qabanayo maxay tahay dadka yimaada iyo waftiyaasha aad u xamaasad badna waan ka xumahay inay hooyooyinka Soomaaliyeed ka ooyaan maanta waxna soo barbar istaagaan weynay inay maxay tahay ka ooyaan aad iyo aad baan uga xumahay midda kale waxaan oran lahaa ayada dhacdada dhacday nafteeda in la kala saaro oo dhacdada inta aad dambigu hadduu dhaco ama gaalaha laga galo ama muslaha laga galay waa dambi dhacay oo la galay waxa inta la kala saaro dhalinyarada kulli islaama dambi ka hadii dambi dhacayna ma wada qabaan inta la kala saaro in wixii dambiga qabana la dambi ay qabaan la ay qirtaa wixii aan qabinna laga difaaco taas baan oran lahaa midda kale looyarada waxaan dhihi lahaa haw qaadanin adoo looyaraha wax bartay ummada inay aaniga kula hadlaya dhacdad lagu dhacday ayaa jirta faamilka oo xanuun badan gabar yar baad maxay tahay adna ku soo doogtay admada waa taqaanin waa neef gabadhii waxa markii admadii ku soo daaan baraas la wacay isbitaalka oo la orday gabadhii isbitaalka ku dhimatay gabadhii markay dhimatay ta farinjeerka la gasho la soo noqdo afarta caruur ahaydo kala la waa gartay waa dhacdo kale oo ka duwan taas marka aad baad mahadsan tahay qadadka telefoonka oo aad yaani maaratay ugu jira garyaqaanaduna ayada ayaa kulli kaaga jawaabi doonto dhacdooyinka noocaas oo kale taa markii aan su'aalaha ay ku yimaadeen haatan ayaa waxa ku jira Xaliimo oo joogta Bristol aan filayo in ay ka mid tahay qoysaska dhibaatooyinka ay ku dhaceen Xaliimo ma maqashaa walaal assalaamu alaykum walaal waa kuma qala walaal ku soo dhow barnaamijka wixii fikir aad ku darsanayso waa ku dhawaay horta waxa waaye masiibo iyo dhibaato caruurteena ku dhacday waaye tan aniga maalin walba maxkamadaas waa tagi jiray subax walba waan taagnaan jiray wax dambi oo aan leeyahay caruurtaas way ku muuqataa ama waa lagu hayaana ma aynan jirin aan ahaa shakhsiyaad ciyaalku waxay rabaan ha sameeyaan wareeba waxay ahaataba laakiin dembiyada lagu soo oogay mid ay shaqo ku leeyihiin maaha maalin walba anoo taagan maxkamadda arkayeena ogna wax dembiya oo la saaray caruurtaas maanta ku cad aynan jirin gabdhaha lagu haystaana gabdho baastigooda dhan wax wada xun uu yahay haddana hase ahaatee annaga meeshaan isdignay unbaan naalna haddaan soomaalinahay community fiican ma haysano dad noodooda ma haysano caruurteena xabsiyada ku dhamaadeen aniga wiilka walaalkeeya
qofka ugu horeeyay oo la soo daayo ahaa wuxuu xignaa 9 bilood oo uu ku xignaa xaq darro wax dambiye uu san lahayn ee maalin walba markaan xabsiga ugu tagno uu asoo naxsan oo wareersan dhaaranayna si kasta hadaan weydiino kitaab ka maray ayay maalinkii dambe 9 bilood markay heysteen ayay waxay soo ogaadeen 12 qofood ee jaajka ahaa kulli waxay isku wada raaceen inuu noo guilty yahay ka hor intaan maxkamadda dacwada dhageysanayna naagtii looyarada ahayd ee gabdhahaas u doodaysay halaha dambiye ee wiilkaas u yeeshay ilaa hadii ay halka hadii aan ka dhaxgalo hadii 12 ruux ee juuriga ahaa ay isku raaceen in aanu dambi lahayn sidee markaas yacni loo xukumay kula tahay wama dambi ay u yeesheen qofka ugu horeeyay la soo daayo ahaa I mean qofka ugu horeeyay oo la soo daayo laakiin 9 bilood uu wuxuu ku xirnaa si xaq darro marka baaritaan la ka socdo 9 bilood laakiin baaritaan ayaa socday Soomaa oo kiiska ayaa la baarayay laakiin waxaan la yaabanahay baaritaanadaas intay socdeen halay walwalna geliyeen ay u raadinayeen dambi waxaan aaminsanahay ciyaalkaas kalena in loo wada raadinayo dambi ay ku wada qil ay ku wada xereeyeen caruurta Soomaalida ah because caruurteena wax u dooda ma haysano okay anaga dambigii waa leeyihiin ilmeen oo mukuli waa biri laakiin sida loo galaayo iyo waxa lagu sameynayo dambiyada lagu soo oogay ana I believe inayna shaqo ku lahayn waa gartay xaliim aad iyo aad maadmaasan tahay gariiqan sahro hadii qofka inta baaritaanku uu soconayo sida ay xaliim kale ay sheegtay walaalkeed in muddo 9 bilood ah uu xabsiga ku jiray kadibna lagu waayay dambiyada lagu hayay qofkaasi 9 bilood ee sida xaq darada loo haystay ma ka dacwoon karaa oo waxa yacni maaratay compensation ama ciwad celinah ama xariga intaas uu ku jiray yacni magdhowan ma ka raadsan karaa dhinaca dawladda walaal waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan run ahaantii laakiin waxay tahay wadankan aan joogno sharciga u degsan wuxuu noo qabanayaa sida qof kasta uu u qabto qofka marka xabsiga lagu hayo inta uu baaritaanka socdo yaani marka ugu horeysa waxa loo ogoliyaa booliska 24 saac inay hayaan ugu badnaan waa ay xihin karaan 72 saac wixii ka badan waxa loo baahan yahay in qaali xukunkaas ama amarkaas uu bixiyo in ay xihin karaan qofkaas ay xabsiga ku haysan karaan sababtoo ah waxa jirta dambi looga shakisan yahay qofkaas dambigaas oo yaani booliska wax la rabaa inay hor dhigaan qaaliga ama ay ka dhaadhiciyaan in qofkaas ay u baahan yihiin inay hayaan inta ay baarayaan soo 9 bilood booliska qofka iskama aysan haysan sabab baa jirtay run ahaantii kuma aan jeegi karo sababtu ama inuu joogin laakiin waxa jirta waa inaan aqbalnaa sharciga dadka sidoo u qabanay anaga dadka halka wadankan ugu imaanay sidaas buu noo qabanayaa sharciga so we have to accept it dabcan way jiraan dad la haysto ama xabsi gala ayagoon dambigii aanan gelin markay kasoo baxaan yacni magdhow raasan karaa ama booliiska tacweyn karaa ama complaint sameyn karaa ama dhigi karaa maaragtay waxaan halku haysta shi sharci darro ah waxaan jeclahay inaan dhaho maaragtaa gabadha walaashay waxa ay sheegtay walaalkeed markii la soo deynayay ama wiilkeeda markii la soo deynayay 12 qof oo juri ah inay isku raaceen inuusan dambi uusan gelin marka wax loo baahan yahay laba mid inaan ka fiirino midna ma dhihi karno marka qofkeena la soo daayo 12 qof isku raaceen inuusan dambi gelin aysan maarta juriga uusan rumaysan prosecution service ka lawyeradi ka socda waxa ay leeyihiin ma dhihi karno ha oo maaragtay maya yani ma dhihi karno marka resultka ama wax kasoo baxa waxna anfacay in ma dhihi karno ha sharcigii way ku dhaqaaqeen oo cadaalad baa la fuliyay laakiin marka 12 qof ay xukunta qofkii ma dhihi karno sharci maaratay xaq darro baa lagu qabsaday soo marka systemka wadankan ka jira 100% ma aha full proof ma aha mid saxsan 100% laakiin waa system sharci iyo procedure iyo maaratay talaabo iyo talaabo iyo talaabo kale ku saleysan oo qofka xataa hadii lagu xukumo wali aad xaq u leedahay inaad appeal ka qaadato marka waxa la rabaa maaragtay sharciga ma aha perfect ma ahan laakiin waa inaan maarta fayd kulahaynaa maarta inuu sax yahay qadka saaray hal su'aal oo kale oo la xiriirta waalidiintu waxay aad uga cawdeen in aanay helin cid u dooda waxaan ognahay wadankan qofka hadii xataa isagu uu qareen lahayn in qareen ma loo qabto qareenadaas inay u doodaan oo procedure-ka aad sheegtay uu maro marka ma la isdhi karaa dhinaca waxa yaabaha ay waalidiintu tabanayaan waxa kamida inay fahmi waayeen nidaamkii iyo hanaankii maxkamadda ay ku socotay taasoo xiriir la yeelan karta doorka yacni jaaliyadu inay ka gaabiyeen inay garab istaagaan waxay tahay yacni annaga markan caruur ka hadlayno ama dadkan hadda ka hadlayno wi cool waxaan ugu wacaynaa caruur sharciga wadankan qofkii 18 sano ka wan caruur uma arko laakin hooyada ama aabaha Soomaaliya 14 sano haduu jiro wuxuu ku leeyahay wiilkaygi gabadheedii kama waan weynaano wadankeenii marka waxay tahay run ahaantii dad badan aad iyo aad u badan
waxay maqleen xukunka markuu dhacay oo markii ugu horeysay ee arintan maqleen waxay ahayd markii lagu soo bandhigay warbaahinta wadankan taas baan keenaysa shock inuu jiro marka waxay tahay hatta waalidka garyaqaan uma qaban karaan qof 18 sano ka weyn waa inuu qofka asaga uu doortaa ama uu waalidku ogolaado raali uu ka yahay inuu waalidka garyaqaan uu qabto ama arintiisa soo dhaxgala sababtoo ah sharci ahaan qofkas waxa loo arkaa inuu qaangaar yahay laakiin waxa la nal ka rabaa hadaan nahay jaaliyad hadaan nahay waalid waxna la ka rabaa su'aal ah inaan isweydiino ilaa iyo intee baan qofka garab taagnaanayna yani sida wadaadka uu sheegay haddii qofkan uu dambiga uu galay qofka xaq darro laguma taageero inkastoo qofka qofkaadi uu yahay waa inaad maarata accountability aad samaysaa oo aad tiraahdaa dambigii waad gashay maarata ilaahay cafis weydiiso laakiin hadda kadib waa inaad dayiq wanaagsan wartaa aad samaysaa marka waa in la aqbalaa dambigii la galayay waa gartay qadka telefoonka ayaan u soo laabanayaa Sahra Axmed oo ku sugan magaalada Bristol kana mid ah hooyooyinka ilmahooda xiray ayaa qadka ku jirta halo saarmeen baasha walaal haa waa ku maqlaa aad baan waxu nahay dhacdooyinkaasi dhibaatada leh la soo dirsay umada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan magaalada Bristol marka waa maxay dareenkaagu maxaa sa barnaamijka ku biirineysa horta waa idin wada salaamay intina meesha fadhido salaamullaah waxaan ahay hooyo joogtay maxkamada intay socotay intii ay u badnayd dhageysanaysana markii ay hadlaayeen gabdhaha dhibka loo soo geystay waa gartay gabdhahaas oo laga wareysanayay video laga soo deeyay ayaga oo meesha qolka ku jiraan laakiin aan la soo gelin qolka maxkamadda waa gartay Cabdi Cumar ka hore u hadlaayeen waa isla wada joognay maxkamadda waa gartay marka qofka bini'aadamka ah iyo waalidka iyo ummadu waxay qancaysaa markii ilmaha laga haayo wax DNA ah wax evidence ah oo CCTV camera ay soo qabatay waxaan xogaal u ahaa gabdhaha markii la wareysanayay ilmi iskoolka ka tagay inay ahaayeen ilmo maxaan ku iraahdaa habeenadii ka soo dhaxayay guryahooda inay ahaayeen markii ay booliska maxaa ahayd dad isheeg baaristayaasha ay weydiinayeen Allah hadii aan ka dhaxgalo adoo aad u mahadsan garyaqaanada waxay hore uga hadashay qofka hadii uu xun yahay ama sida aad sheegtay aad ku tilmaantay hadii laakiin markaasi fal uusan raali ka ahayn lagu sameeyo waa dambi ma lama fiirinayo qofkani muxuu ahaan jiray sida dhaqankeena Soomaaliya laga yaabo inaad ku salaynaysid kuma saleynayo gabdhana waan leeyahay wiilalna waan leeyahay waddankaana dhowr iyo 20 sano ku noolaa ma fahamtay si fiican marka ilmuhu haday ilmaha qaar si ah ama waxbarashada ka tagay ay ku jireen ilmo xanuun leh oo wax baranayeen oo la soo wada iqaalaya jiraan kuwa kale u jeedana ayagoon gabdhihii lagu haynin wixina lagu haynin waxaan u soo taagnaa Cabdi Cumarna u taagnaa in gabdhaha qaarkood ay dhahan wiilasha waxba laguma sameyn waa gartay maqle si fiican marka anaga waa qanci lahayn haddaan nahay ilmihii dadkii Soomaalida ahaa ama maxuu ahaayay dad ii sheeg ilmihii waalidu ahaa ama ummadda Soomaaliyeed aanahay hadii ilmahayna ay dawladdu ku soo cadeysato wax maxuu ahaayay dad ii sheeg evidence ah ama ilmihii wadni soo warkii meeshii ku xumeynayeen la soo taagnaa marka waxaan anaga dad qanci waaye aadiyad baan wuxuu nahay qadka oo ka go'ay qadka ayaa waxa ku jira hooyo kale oo iyadana kamida hooyada wali Amina Usmaan ayaa ku jirta oo iyaduna ka soo hadlaysa magaalada Bristol oo hooyooyinka dhibaatooyinku soo gaareen kamida marka ma maqashaa walaal aan ku maqlay ku soo dhaw walaal Amina miya haa walaal ku soo dhaw barnaamijka fikirkaaga iyo talooyinkaaga haa aan ku maqlayaa Aamina marka barnaamijka sideed u aragtaa waa sidee dareenkaagu dhibaatooyinkan la soo dirsay guud ahaan jaaliyada Soomaaliyeed gaar ahaan maadaama aad ka mid tahay dadka sida gaarka ah u taabanaysa maxaad ku biirineysaa barnaamijka horta barnaamijkan waxaan ku biirinayaa hayr dambeysto laakiin marka hore sidan arinta u arko ayaan jecelahay in fikrad ka dhiibto waa gartay waxa weeye anigu horta inaan wayeeyaha ku jira weligiina aan dambiyo waxba gelin ardayda inamada badan ee kalena markaan wareystay waxay u badan yihiin maaragtay wax dheer waqtay sida accident oo kale inama yarilo wax uga dhaceen laakiin
ملك آد دتك إنه أنا درسني أنا قدتك ماشي بينور بين محكمة تري أما وحلا ويديني أي درسين وحوية إن لا سوتشو شيء هبلها للشيء جيو إنه بلسكو خصبي واقرت وإن ما دي سوماليات يعني مجرنا إنس عدد العددين يدردد أي بلسكو خصبي يعني أولي هين مجرنا إنس إن حنا ذي إن إن ما دي كتو ترجرين ده واقص إذا كل سمي إنه هبلا سو عددية وقال بدنا غرتنا إنه إني بلسكو خصبي يعني واقرت ما يعني يرى خوفكي إذا إنس ما جيسي بان جرنا إنس ذي وارن كرتوا خوفكي خالد كجلا يا marka wallahi arrimaha badan waa gartay adoo soo koobay markaa ugu dambeyntii sideeba arintan looga midoobi kara dhacdooyin noocan oo kale inaan soo noqono la isaga kaashan karaa ay kula tahay wallahi horta laba waxba way jiraan haye mid weeye waxa weeye horta abayaasha Soomaaliyeed hooyinka aad bay u dadaalayaan aad bay u ordayaan xagga abayaasha Soomaaliyeed kala dadsan yar baa ku jirtaa inkastoo qaad kale joojiyo markaad moodayna sida insha Allah dhaami doonaan oo ina inamadooda daba taagnaadaan talabaad waxa weeye in dadku had iyo jeer ma haday yihiin dad yaani magaranaysa xadarad la noqdaan oo ay urursanaadaan meel hadii wax dhacaan dad yaani kelmadoodu socoto oo la dhageysan karo ay noqdaan aad baa maasan tahay ka qaybgalka barnaamijkan oo ka hadal leeya Xasan Xayil hadii aan ku soo laabto waxa ay hooyooyin badan ay ka dhawaajiyeen in عدالة الرؤية أما بروسيجر كلا مريها نقطة أما سيدا أي شيء جيان بي يعني مارتي إن سحة قدرها اللو حكومي أوبت كودة أما مارتي مارتي عروف تاي واردين تويهين دو عن دبو ويوان لكن مدام أن صمالي أن ناي أوبت إيهين أي عروف بيويهين مركا لكن سيدي أن هوريب أوي دي سهر رؤو كلا مالديه كرا يعني دقنك أما بروسيجر كمحكمة دو أي ودك نمرايسو مدام أي نظام كلا دوان أي مرايسو hooyooyinka laga yaabo yani inay jiraan xannibaado badan oo xagga luqadii ama dhaqankii ama fahamkii sharciiga in meeshaasi ay ka timid inay fahmi waayeen systemkii ay wax u soo cadeen da tabadalkiidina duubahan ay u qaateen in wax meesh ka dhacay ay yihiin wax cadaalad darro bismillaah hadduu qofka xataa dhagool yahay aniga haddu macnaha taadufka aan la qabo macnaha sida aan ula beer la xusanayo macnaha diideeda iyo shucuurkiisa ula jeeda dadka mise ma bartso jooga dambigu waa halkiisa waxaan moodaa hooyinkoo dhan inay isku halsi wada hadleen qofka dhagool yahay xataa maxsuunta dareemo qabaan maxsuunta ninkii dhagoolka oo xaakimka ah wuxuu yiri ana oga inaan ka daranahay maxa dhacay sidii la i wada fiiriyan kartay dadkan waa dhici kartaa in barrier or language oo ka soo waxa maxkamada ka socda laakiin booliska sida uu dhaqmay iyo case ka sida uu yahay ee gabdhaha ana waa dhaxta familyska gabdhaha naftkeeda waa dhibaya ma taa gabdha oo dambi la galay waa sidaad misal sharciiga uu arinta ay tahay waa ka damqanayna sidaan wiilish u damqanayna gabdhahan ka damqanayna way hooyada dhalay muxuunta ee mujtamaacna noolnahay ka dhashay cadaalada keenis inaad aad tiraahdo gabdhaha dhibaato soo gaartay victims yihiin inaad aad shucuur kala qabsato familyska ay lahayn laakiin sida hooyinka Soomaalida hadda isku wada raaceen meesha inaysan cadaalad ka dhicin aya ka muuqata dambiga inta uu la akaay inta la gaarsiiyay inays islaheena ka muuqata booliska gabadha markaan waxa u dhiibayaa xataa booliska qaar waxa uu leeyahay ma qaar kood inays intaas waxa xataa inaan dambi la galin amray u dhaqmaya oo warqada aan u dhiibay hada misal mesh ku qoran tahay marka wala qaba dareen ka san la qaba laakiin mushkiladu waxay tahay oo gabadhii islaantiina ay noo soo xanaantay oo saddex qaybood ka hadliso marka dabaad inay ku soo xataa umaleynayo wax ku dhiibayad waxa loo baahan yahay in Soomaalidu ay dayacantaha ka muuqato dambiga maxaa loo gala dhimayo waxay ilmihiina dambi u galeena dhimayo dambigana waa dhaca marka halkii waxaan ku bilaabay malaa'ig maaha waxaan hayno malaa'ig maaha dambiya ka dhacay dhinac kale aan u dhigno hadii dhibaatooyinka ay ku dhici lahayd gabdha Soomaaliyeed waxa geystan ay ahaan lahaayeen wiilal cadaana sida hadda yani dhibaatada ay ku dhacday loo sheegay in aad gabdhuhu cadaana ay wiilashu Soomaaliyeen sida arintu noqolay kula tahay dabcan horta gabdhaha dhaqan keenna gabdhaha oo adduun tahay macnaha hadii kufsi ku dhici lahaa maxalan qabaa'ila ku dhamaan jiray oo dhibaato xog badan macnaha ka dhici jirto ay qob gabar la soo farxumay ama la soo kufsaday waa qadiyad aad u weyn sharci ahaana ku xun Soomaalida wada muslimiina dhaqankooda ku xun gabadhii la soo la xogo oo jujub
شرف كذي لو يعني لو قعدت أما جبرها قعدت أما جربها قعدت وحكو كفسي وح وناسين ما قعد ما عدال ده مهم أهان لنا كستا ما كستا عدال ده مهم أه هذول بكذي كقولعه يهدي وقف كلا قلعه وحلي هذا عدال ده قفل ب واجعلها لكن حيجعلها إنسان كل عين صغير وعدال ده ملك كذا عظم معنا عدال ده كذا كلا قبضه سهر adaad iyo mahadsan in badanna sharaxaydina sharciyada kale to wadankan hadii waalidku uu arko ubadkiisa ama qaangaar ahaado ama uu na qaangaarin isagoo dambiye ku jira yaani maxaa la gudboon ma inuu booliska waca ma inuu wargeliyo yaani waxa laga yaabaa dhaqankii Soomaalida in waalidintu ay la tacadufaan dhahan maartay ama dambiye kale ama dhibaatooyin kale ku iimaanayo hadii ay qariyaan maxaa ka soo gaaraya sidaas u haboon ay ula tacaali karaan markay arkaan fal dambiyeed ay ku dhex jiraan isla markaasina ay rabaan inay bal dambigaasi qofkaas ay ka saaraan oo kale to waan mahadsantahay walaalkay intaan su'aashaad ka jawaabin adeer sida uu sheegay maasha Allah waa arinta cadaalad waxay fiican tahay mar walba qofka kale inay ku dhacdo soo qofka marka dhibaatooyinka uu gaarto tiisi un baa wacad waxaan leeyahay waxay tahay dhowr mar baa lagu soo celceliyay oo la leeyahay in gabdhaha leh dhibaato baan loo geystay malaa'ig ma ahan oo ama waa gabdh jidadka taagan ama waa gabdh iskuulka ka baxa ama waxa su'aashu taas ma su'aashu sharciba uu fiirinayo yaani inta aan ka fahmay dacwadan oo una badan inta aan ka maqlay warbaahinta wadankan maanta aniga meesha ma aan joogin su'aashu waxay tahay 16 sano hadii aad ka yar tahay xataa hadii adiga aad rabtid qof qaangaar oo falkad kugu la kaco sharciga buu jabiyay waxa loo fahmayaa inay tahay kufsi taas waa mid aad hataa ninkii xaaskiisa hadii xaaskaada ay ku duraada maya waa kufsi marka mid waa tan caruurta ku saabsan oo ah qofkaas consent ma bixin karo 16 sano haduu ka yar yahay sharci ahaan qofkii qofkaas la gogol saxdana waa uu kufsaday tan labaad waxay tahay sharci sidoo kale waxa uu leeyahay qofka haduu dhiman yahay maskaxiyan haduu dhiman yahay amma hadii vulnerable u yahay yahadu u yahay sidoo kale qofkaas sharciga uu difaacaya consent ma bixin karo qofkaas oo baa yamaa labadaba ma dhihi karo hadii qofkaas wax ku sameeyo dambi baad gashay tan kale to aan rabaa inaan dhaho waxay tahay in maaragtay waxaan ka wada hadalnay history ga qofkaas yaani sidoo dhaqmay in murbaahinta wadankan waxa lagu soo qoray gabdhaha inay drugs isticmaalayaan inay alcohol isticmaalayaan waan wada ognahay qofka xataa haduu qamraysan yahay oo asaga ku raba haduu adigoo dhaxmaray ku dhaho maya waa inaad joojisaa marka su'aashii marka daa ugu durto marka su'aashu hadii aanu soo gudbo waxay tahay aniga shaqsi ahaan ma aaminsano qofka haduu falcin ku duro in lagu gargaaro ma fiicna sababtoo ah maanta hadii ay qof jeeyaa ku dhacda barinta adiga bay kugu dhacaysaa ama waxay ku dhacaysaa qof jacaysha ama waxay kugu dhacaysaa qof dariskaada ama qof Soomaali bay ku dhacaysaa marka dabcan qofka haduu dambi ku duro aad ogtahay dad badan ma arko waalid Soomaali oo wadanka kala carray qofka dambiilaha maya waa in aad maartaa u dhaqantaa sid mujtamaac ku nooshahay oo sharciga qofkaas la horkeena oo aad aamintaa yaani aniga waxaan u leeyahay sir gariiqaan oo kala aad aamintaa sharciga waxa ku dhigan marka maaragtaa Soomaali hadan dhibaato way dhacdaa maxay u dhacda lama dhaho maxaa laga qabtaa baa la yiraahdaa jawaab kolay Cabdi Cumar wasiin doona laakiin waxaan ka hormarinayaa qadka telefoonka Cumar oo ku jira Cumar ma maqashaa assalaamu calaykum salaamii wa ku salaamay adiga iyo gariyaqaanada iyo ninkooda oo ku fadhiya Cumar iyo Sahra labadaba waxaan rabaa inaan waxaan ka soo hadlayaa Xasan wayla fadhiya waxaan rabaa su'aal fudud inaan weydiiyo dadkan wax eedeynaya iyo kuwa la eedeynayo xiriir ma yeesheen nooc doona waxa ahaado hadday yeesheenna sidee buu ahaa xiriirku hagee bay ku kulmeen hagee bay isku barteen sidee bay u wada hadli jireen aad baa maasta Cumar waxa ku jira qadka Skype-ka Cabdi Cumar oo kamida jaaliyada Soomaaliyeed ee degan magaalada Bristol barnaamijkan caawa in badan naga qayb qaatay goob joogno ahaa dhacdooyinkaasi sida ay u dhaceen waan u soo laaban doonaa asaga laakiin marka hore waxaan ku hormarinayaa Cabdi Qadir oo naga soo wacay magaalada London bal barnaamijka wixii uu ku biirinayo raayigiisa Assalaamu alaykum walaal wa mahadsantiin idinkoo dhan Wa alaykum assalaam waxaan ka soo hadlayaa South London marka barnaamij goorta si aan u socdaa xoogaa marka waxa ay muuqataa ciyaalka sidii loo daryeeli lahaa ciyaalaha laga tagay waxa kamid ah wax walba waa laga hadlay horta hooyooyinkii soo hadlay ilaahay maarad hawiyo siro
عرورتنا الله ويسره سوماليودنا الله ويسره وحلقة هذلي مثلا مثلا حسن حيلة توركو إيو الشيخ أبو حيكا هذلين كوميونيتي كين وحلقة قبطو معركتي وحسك بدلان أركا وحاكو داري لها انتاسي إيراهي واسح إنكستو إيغاكتا هاي وحلقة قبطة هذا وحاكو داري لها علومة لفركوزة مثلا يعني وحال ربي مركوكا هذلي الشيخ غارمها إنه هو بصدو أو أجادو والد كيف ربنا يسواه الله إنه حق الله حريره محكمة دوسين اللي يرد موشك تي أنت بدن وحصة حيكون حكومان لكن وخلد من كره محكمة المركز أنه كما قبل شوك لكن بوليسكا يمنيديها سياسة لها سعود خارجي كان داخلي جاه أي واحد عيا إن إذا باكستان تام مسلمين تي أوكرانيين كل جلوب إذا كدمية in Soomaalidana lagu daray marka sheekhu uu hubsaday ahayd oo wax mutakaamil ah asagu og inuu ka hadlo inuu ma aragtay yaani community-da kaliya ee ay ma weydiisayeen warun in Soomaalida kaliya weydiye kaliya ma in weydada kaliya weydiye ma culimada fadaayaaka ma telefishinka soo istaagana inay siyaasadda dawladda iska taageeraan ma aha laakiin sheekhu wuxuu ka hadlay intuu ogaa oo arintu ka hadlayna waxa ayiday community-gi iyo hooyoyinkii soo hadlay oo sheegay inay waayeen communities garab taagta oo qaar kood baxta ay ku caabayaan dhibaatooyinka dhacay marka bal adigu arintaa wajahayo sida community-ga loo mideyn karo maya waa runtiis waa sax laakiin waa inuu maaratay qofsadaha maxkamaddu wax yar bay khaldami kartaa laakiin meedi waa khaldan yahay totally booliska waxa way lobby ba khaldi kara oo hatta gabdhihii ba qirnaayo watay waalid ku sheegayeen in ay maaragtay la khasbayo marka Soomaalo taayeen kamid oo weeye ma culimada dawladdu iska raacdo dawladda siyaasadeedu waxa khaldan kartaa siyaasadda dawladda waxa khaldan tahay waa run aanaba taa rumaysan waa gartay marka raali ahaada culimada keenaysan de culimada fadayad keliya keenay culimada kale u yeera aad baa maasan tahay aad iyo aad baa maasan tahay culimada way noo siman tahay ki markaas fursad hela ayaan had iyo jeer markaas aan ku marti qaadayna insha Allah ta'ala television kuna waa television uu qadmeeyo guud ahaan umada Soomaaliyeed caawana waxa ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada adigu waa adiga gurigaadi joogo ayaad fikirkaaga ka dhiibatay marka waan ku soo dhaweynina Zainab oo Bristol joogta oo jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bristol ayaan markan siinaya fursada kale taa halow Zainab ma qashaa ha walaal waan ku maqlaa horta waan idin salaamay dhamaan tiimba assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum salaam hooyo Soomaaliyeed baanahay waan ka xumahay horta in umada Soomaaliyeed dhibaato ku dhacday waana wax horta aad iyo aad looga xumaado community Soomaaliyeed ku farxayna uma malaynaya inuu jiro yaani umada Soomaaliyeed dhibaato ku dhacday laakiin walaal inta garyaqaanada waxaan weydiinaya inantii community-ga Soomaaliyeed hayda statement-ki akhriday maalintii jimcihii maqalad buuxa mise waxay de Soomaali ku badbaadinayso umbay walaal akhriday halka ay ugu celiyo si wanaagsan u sharaxa si aan u fahmo inaan Soomaaliyeed waxa jirtay statement akhribay maalintii jimcihii BBC da ka hadashay oo tiri yani markii booliska ay weydiiyeen waxaan ima wax idin ku dhacay ama wax dhaqan u lahayn jirteen ba ayay tirmeen waanu ka xunahay adoo inaan tan gariiqanada weydiin lahaa statement-ki kulli ma la weydiisay baan maleynayaa inaan BBC da ka hadashay kullay ma gariiqanadu hadii ogtaan ayada noo hadli doonto laakiin qadad telefoonka ayaan saraacinaya Sahro oo magaalada London naga soo wacaysa ayaan markana siinaya fursad kale halo Sahro ha assalamu alaykum wa alaykum salaam ku soo dhaw barnaamijka walaal talooyinkaaga tusaalooyinkaaga waxaad ku biirineysid walaalo wixii aan dhihi lahaa waa la dhahay waa labada dhibban yahay ilaahay subxaana taala horta hooyoyinka ha u dibdaamo ilaahay subxaana taala yaani waa laga xaqdiray waa loo jeedaa ilaahay subxaana taala يعني ها أسو ها حقوها كسو هذا السيو آمين تنحكتو ان وحي تريق قريقانات ان المي هو لعرار ايان المي هدانا لعرار المي هو فرها اللوغة قادو بيشي ويسي كسينو قناي وكسي بادان ايان واقرتي سؤاش هذا سبحان ويدينا قريقانات محاكا لو كدريسا مدام عروينا قد كساقا بودو askarti iyo caruurti baba isla shaqeysanaya marka sideenan ula cararin on caruurteena anaga meel seefan u geysan dambigiisa markuu weynaado ha imaado haduu rabo galti ha dhaho laakiin dad askarti baa cadeyn lagu hayaa oo yacni inay ilmihii la shaqeysanayaan sidee maan anaga markii ilmaheena ula cararin ilmaha waalidka of course kuma isa fiirsanayaan ilmahooda dhibka meesha ka taagan nin walba cunugiisa wuxuu jecel yahay inuu nadiif u ahaado maasha allah sida iyada u tahay maanta gareeqaana soomaaliyeed inuu cunug kasta hooyo kasta cunugeed inuu sasahaaday rabta
وأجرتي أدم ما سنتي حق الشرعية إيو وح سامين تأيي لندنتو ونكاجا جوابي دونا لكن وح موجود بيا عبد عمر وأه مجتمع سومالي ده كورا غن مقالة بريستول كمر كاسينا كم إذا هادت كي يسوق قرب استعجي قيسس كا سوماليات عبد هذا أنكو يدي سؤال داود ونسو ويدي ويري لأن يرضا حكم كأكود عي الحكومي iyo gabdhahan iyagu dhibaatooyinka ku dhacday wax xiriir ma lahayn inta aad ka warqabtay intii maxkamada aad joogtay yaani ma is arkeen wax xiriirkooda iyo waxa la soo bandhigay maxaad noo sheegi kartaa eeradan horta maxkamadu waxa la isku haystay waxa ahaayeen inamada qaar maba naqaanay hablaha laakiin wixii la isku haystay waxa ahaayeen in miyay kufsadeen oo way qasbeen mise wuxuu ahaa sidii ay gariyay qaaradu sheegtay consent een haakimku wuxuu ku jiraa qofka dumarkii inay xaq u leedahay inay wax qalaan karto ayna u leedahay inay xaqana xaqeedana ay ku dhaqanto marka ta muhiimka ay waxa weey inamadu marnaba may caayn waxa leeyeen anagu waxba ma aanan qasbin laba su'aalood waxa jiclahay kugli ay mar dhaweeyd een saahirkan waajisay oo ay jiri inamadan ma si gardarra ah een mi geysteen dambigan mise si gardarra ah si xaq darro ayaa loo dhaqmay een horta qofka marka uu helo een daawad si xaq loo qaado ayaa la ogaan karaa imika daawadii hore xaq darro badan baa ku jirtay ilaa sidii loo maamulay daawadan kala xitaa laftigeeda khaladaad baa ku jirtay marka waa waxa keenay in abiilka loo qaato abiilka garyaqaanadu iskama qaadaan ilaa ay helaan qalab een ay xilalinto ama maxkamaddu ama een xaakimku uu sameeyay een marka taa waxa ku cadeynaysa mar hadiiba abiil la qaaday in la helay qaladaad badan oo la sameeyay hadaba su'aasha isweydiinta waxa weeyaan innaga laftigeenu in dadku horta ay fahmaan inaynu systemkan ka midnahay oo uu inoo shaqeeyo oo aynu isticmaalno maalinta koowaad ee ilma la qabto waxyaalaha aanu ka baranay weliba aan ku celcelinaya waxa weeye waalintu waxay leedahay in lama soo garab istaagin waa runtooda laakiin iyagoo isku duuban oo siyaasad iyo qabyaalad iyo midna aan shuqul ku lahayn ayay xitaa caruurtii waalidkood aanay joogin ay u caawiyeen marka halka wax badan baa laga baran karaa sida xasan sheegayba waan ku celiyey oo waan ku celinayaa mar walba waxaana taaganaya anigu aan leeyahay war nin walba xaq buu leeyahay siyaasad iyo fikirkiisa labor baynu taageeri karnaa waxaanu taageeri karnaa conservative haddana inaynu ta guudka wada shaqaysano waddankan maanta waynu ognahoo dowlad wadaagaa ka jirta danta guudna waa laga shaqeeya haddaba su'aasha isweydiinta le ee doonayo in culimo iyo cid walba iyo cilmi yaqaan iyo cirool iyo caruurba isugu timaado war sidee baynu hore ugu soconnaa oo danta guud uga wada shaqaynaa innaga oo fikirkeenna siyaasiga ah xaq u leh oo meeshaynu doonno wax ka qabsan karna xisbigaynu doonno raaci karna haddana inagu wax mawada qabsan karna waa gartay aad baa umaadsan tahay cabdi cumar qadadka telefoonka oo ayaan siinayaa mid iyo labo dabadeedna gunaanidka ayaan siin doonaa amira shariif oo ku jirta qadka telefoonka amira ma maqashaa waaku maqlaasi fiican adoo soo koobaya hal daqiiqo barnaamijka maxaad ku kordhinaysaa walaal aniga wax badan ba ma wado haya waxba ma wado badan waxaan leeyahay gabdhihii caawa ka hadlaya meesha ayaan aad uga xumaaday iyo garab la-aanta ay maanta ku dhacday waa gartay war annagu soomaali baa nahay meeshay rabaan ha ku kala jaban soomaali siyaasadeeda ee annaga gabdhaheena soomaali masaakiinta hoyooyinka ah ayaan u hadlayaa aan leeyahay caawa dhibka maanta iyada haysto lagula gariirta meyna maanta garabkooda la ahaada bay ahayd waa gartay aad baa maasan tahay aad iyo aad baa maasan tahay qadka xiga ayaan u baaqayaa hallow cabdulaahi oo london kasoo hadlay mim qashaa walaal waa kuxumay cabdullahi waa kugaay garyaqana sahro haddii aan kuusoo laabto gunaanidkii barnaamijka ayaanu ku jirnaa dabcan hooyo soomaaliyeed waxay ka dhawaajisay in caruurta inlala baxsada ay wanaagsan tahay maxaa ka dhalan karaa haddii caruurta ayagoo dembi ku jira la baxsado wadankii laga saaro hooyadaas dabcan waxay ahayd hooyo samiday ah oo maaragtay sahre la yiraahdo aad iyo aad baad mahadsan tahay su-aasha aad isoo weydiisay waa su-aal maaragta dhowr mar aan hadda aan hore aan uga hadlay marka su-aashii iyadii baan ku soo celinayaa ka soo qaad haddii wiil uu dhibaato geysto halkan uu geysto ama qof uu dilo ama dhaawac uun gaarsiiyo ama uu qof kufsado halkan aad kala cararta sababtoo ah boliiskiiba ama raysista ah ama boliiskiiba ma si fiican wax u baarin ama ma aaminsanid sharciga waddankan ka degnaa ama noloshiisa bay dhibit wiilkii waad waday ka soo qaad soomaaliya baad ka dejisay marka researchka la sameeyo oo waxyaabaha la sameeyo
حدي ومركا سوماليا مركو تغا اسغا او دنبغي او سنغلن اكاونتابيليتي با جرت وخلا دا حسابتن قفكا عنق عاد شي ام هيرادا ام هويناده ما اها ان حق دره كو تاغيرتيد حدو دنبي غلو وا ان اد مارتا كو هاجاجيسا كونسيكوينسغي اما وخي كسو بخيا دنبغي ان او مارتا اقبل مركا حدي اد ويلكي انت dambigu galay adigoon canaanan sharciyo isagoon hortaagan waxba u sameeyay inta dad Soomaaliyad geysay indheega baan ku soo arkay gulan sida la geeyay Soomaaliya gadhal loo guriyo guri la dajiyo oo gaari loo gado oo maartay yacni waxa tusaysa wiilkaas inaad raali ka tahay waxa uu sameeyay marka wiilkaas barinta marka uu gabar Soomaaliya oo Soomaaliya joogto meel ay sharci ka jirin booliis ka jirin maxkamad ka jirin dhaqtar ka jirin uu dhibaatadaas u geysto yaa ka mas'uul dambigaas ma adigu ku saaranya ma asagu saaranya ma sala badina buu din saaranya marka run ahaantii aniga kuma raacsan qofka haduu dambi galo haduu maartay waxaan aaminsanahay sharciga wadankan u dagsan sharciga sidii Cabdi Umar u sheegay 100% ma saxsana mar walba laakiin system baa jira hatta haduu qaldan yahay abil baad ka qaadan karta marka qofka marka uu dulmi u galo inaad ku garab istaagto ma siiba marka dulmigaas uu ku cadiyaa marka waa qalad aad iyo aad ah in qofka inta lala baxsado wadankii loo celiyo ama wadan kale loo celiyo oo maaragtay cimaamad garbka loo saaro aad iyo aad bay qalad u tahay waana wax laga xumaado run ahaantii aad baan maasantahay Xasan Xayle gabagabadii barnaamijka aan ku jirnaa systemka inaan aamino systemki waxa la isku raacay 100% ma saxsana laakiin hadana waa nidaam la maro procedure systemki inaan aamino sidee ku iman kartaa sida isaa sheegtay macnaha meesha adiga aad joogto ama UK iyo Britain ha noqoto ama China tag ama New Zealand tag haddaad bulsho u tagto waxbay ku dhaqmaan shuruuc ay leeyihiin sidaasay noloshooda ku hagaan markaad dhex tagto waa inaad aqbalsan tahay haddii xataa aad wax ka qabto waa macnaha systemkooda sharciga haddaad diidan tahay mesela qof musna hawa tahay mesela taasaa ugu muhiimsan sida uu shaqsuul sheegay halkan looga ma dhaqmo sharci islaami ah laakin sharci islaam kan dadku waxay ku faree meesha aad tagtay shuruucda ka taagan hadaarta qalbigaaga ka inkirsanaa laakin inaad ixtiraamtid waa dad waxa shuruucdu waxa asal u ah diinta marka laga hadlo acraafta dadka urfiga dadku ku dhaqanka dadka ay ku dhaqmayaan waa inaad ixtiraamtid haba ogolaan aqiida ahaan xukun ahaan ha ogolaan marka dalkii aad tagtay shuruucda iyo systemki ka jiray waa inaad ixtiraamto una hoggaansanaato waa gartay gabagabadii barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa nus daqiiqo maxaad ku soo gabagabayn lahayd barnaamijka garyaqaan saaro ku soo gabagabayn lahaa waxaan jeclahay hooyooyinkii caawin la hadlay in maaratay ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan uga baryaynaa in uu yasiro dhibaatada saaran oo ilaahay uu ka qaado haq wala haq darro maaragtay waalid oo maarad istaahila dhibaatadaas inuu mar ma jirto waxaan jeclahay inaan taageeradeena u fidinaa hadii Allaah idmo waan ka xunnaa maanan ogeyn run ahaantii waxyaabaha ilaa markaan meediyada ku aragnay waxa laga yaabaa waxyaabo badan haq darro inaad aragteen waxaan filayaa qofkii maaragtay aan dambi geysan hadii Allaah idmo in markuu abeelka uu qaato ama uu maaragtay ka andacoodo xukunki ku dhacay in maxkamadu ay aragto xaq waxa uu yahay oo qofkii aan dambiga galin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ka soo furto qofkii dambiga galayna ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku duwo inuu maarta uu ka toobad kara dambigaas marka waxaan leeyahay hooyooyinka dhibaatada ay soo gaarto aad iyo aad baan uga xumahay adba ma sabtaa idii tarxasan ayaa maxaad ku soo gogoynaysa kuna hanti dadkaas waalidiinta ah kulligan waalidanahay basha kaliya ma dhalan anagu dhana dhalnay magaca dasi ama siyaasada ahad ama wax kale ahad Soomaaliya liiri siyaasad lagu kala qaybin waa ilmahayni kuwa kalena horey dambi u galeen kuwa kalena ilaahay ha fududee waa gali doonaan dambiga annaga dhanaa waxaan u nahay curdo waa macnaha waa naga dhici kara qof dambi ilaa qabri uu ka galo aafaha lama arko muxuntahay haba kala duwanaada ruuxaanti quus ma jirto ayagana mustaqbal fiican u rajaynaynaa inay waaye aragnimo ugu ziyaadaan u rajaynaynaa inay sida marka rehabilitation ka xagga maarta behaviorka loo sameeyo inay morally ay noqon doonaan fiidan rajaynaynaa insha allah aad iyo aad waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena oo intaas aan ku soo gabagabeynayno barnaamijka quruxda badan ee caawa aad daawanayseen waxa ay kala qayb qaatay oo istuudiyaha ay la fadhiyay garyaqaanad Sahra Axmed oo ah garyaqaanad ka howlgasha shirkadda garyaqaanada ee Levenis wax badan aad ka barateen iyadoo xagga shuruucda ka sharaxaysa telefishinka Universal sidoo kale waxa ay kala qayb qaatay Xasan Cabdi Xayle oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo wax ku bartay waddanka Britain horeyna kamid ah aqoonyahanadii Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalka Soomaaliya jaamacad la
فوق لك بحي كان مدهم علمين تي سوماليات تدبات بيدي سلمرك أسنا بد جن ودن كان بريطانا وعسيد أو كلي قلق يبغى تي شيخ عثمان أسولي أو يسقون علماء سوماليات يكون غن ودن كبريطان سلمرك أسنا مواضيع برنامج حق الدين جاء كتشي دي تلفزيون كان يونيفرسال وعسيد أو كلي قلق يبغى تي أن أدو مهل علنا يا عبدي عمر بوبة أو يسقون نين كوميونيتي مجاليدة سوماليات بريستل هرجوجيات شو ذا dadaal badan ka geystay dhibaatooyinkii la soo dirsay caruurtan sidii uu garab istaag lahaa qoysaskii ay ka dhasheen waxa barnaamijka soo saaray oo isku dabariday Cabdi Xafiid Maxamuud jaamac oo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayo dhinaca farsamada waxa qayb liba ka qaatay farsamayaqaanada kala Cabdi Rashid Rashka iyo Cabdi Xakiin Al-Fiqi iyo waliba Maxamed Diibaye waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxa barnaamijyada Television Universal Maxamed Ahmed Haaji Cagmardhige oo qayb liba ka qaatay barnaamijkan inuu baxo tan iyo kulanti dambe oo barnaamijkan la mid ah intaan ku kulmayno anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi aan salaamiin oo barnaamijka idin daadinayay waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh